السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالوي وعيد السلام يا دمان سومالوي من كستوي جوغان أد أربني السلام يا نور دك دك أبا وجيدين وحس على إن حال الصوت قلوا حال الصوت قلوا إن كستوي هذا بريه ما شاء الله ضف رأي ربنا هذا إتوسن أما ضف قربة حبكون وربة إن ما شاء الله صول بعد إذا الله هاي السلام عليكم I'm not going to be able to do it.
Arama kuma ekaan doonta jigjiga jigjiga
bariga waa loo ogyahay waa gobolka hawd iyo hargeysa ku xigta wallahi haday dhimaato oo iyaga inii soo galay waxa idinku dhex jira askar baa idinku dhex jirta ani waa ogahay maxaa ku lahay dhalinyaro 18 jir u yar yahay 25 jir 20 jir 30 jir aan ka waynan aan ka yareen baa habeenii maalinsaha usoo qulqula oo dhinac walba idinka soo galo waa askar waana lay waxaan jibay soomaali gudeed inay askar u joogto oo u dagaalami doonto oramo soomaaliya waxaan aniga aan daldali jiray aan sheegi jiray been baad iga haysateen soomaaliya been baad iga haysateen saaka waa haysan tan itu ku daran waa sugaya soomaaliya haddaydan kicin oo gobolada dhan soomaali aydan mudaharaad ka samaynin ee gardarada ee oramo samaynayso wax federaal dhaha ma jirto oramo say u qabsateen waddanka itoobiya dhexdeeda inay tiri oramo ma soconaya kaas waxaana la suri doonaa afrika oo dhan calanka oramiya oo aa u jeedan facebookyada iska dhaafay waxaa gashin wararkooda gala etoobiya t v gala meel kasta gala oramaha midka u hadla gala oramada mid gooni ay leeyihiin gala calanka hore ee etoobiya waa jexjeexan ama xaarada iyo maxaan ku leeyahay iyo tigray way ku kacsan yihiin soomaaliya waa tan ugu soo duulay federaalka xagu yaala soomaaliya federaal baa qabsaday baad leedihiin federaal xagu yaala federaal xagu yaala federaal ciidamada soomaaliyeed ee la gumaystay gobolada kalanka u soo magacaabeena ka mid ah waxa saaka meesha qabsaday iyaga miya mis ayagii baa la qabsaday federaal xagu jooga soomaaliyeed soomaaliya waxay leedahay gobol kasta aad joogtin soomaaliya dhiigga idinku ogaameeye waxaa la yidhi wallaahi wabillaahi tallaahina waxaa la yidhi dibiga qalaal yidhi weesha ku quus qaadatee soomaali kalanka shanaad gacanaa la gelay kalanka shanaadaa loo bixiyey soomaali galbeed mareykanka kuwi caalamka u raxayo saaka ka aruuriya wuu idin soo qiimeeyey abi axmed wuu idin soo qiimeeyey inaydan dad ahayn waa arkay horan waa la idhahay soomaali al-shabaabaa dhameeyey inta hartayn anagaa dhamaynayno orama igu tiri oo wallaahi oo billaahi oo tallaahaya oo 24 saac luuqintay igu soo galaan igu dhaartaa ma fahanteen waxaa idin sheegaya aniga warkaaga run waaye war beena idinma sheegaya soomaali ay meel kasta aad joogtay mudaharaad sameeya ku kaca mudaharaad sameeya oramadiina ku dhex jirta iska soo bixiya usoo bixiya dhulkooda haloo sii celiyo nimankan waa aarsanaynaha igu dhehen anaala igu dhahay waa aarsanayna markaynu soo bixisay hargeysa yihaandhig markay haysatay waddankeena soomaali wayna dishay soomaali wayna dishay anagan haddan ka aarsanaynaa calanka iyagana wuxuu maraya hawada sare soomaaliyay soomaaliyay hurdo dheer baad ku jirtaan ha u malaynini sheekada inay jigjigo ku eg tahay ama kikilinka shanaan kilinka shanaan ee dhulka u baxsadeen inaa ku eg tahay soomaaliya idinka dhan aa laydiin soo socdaa idinka dhan aa laydiin soo socdaa soomaaliya meel kasta aad joogtiin haddaad awoodin cududina mudi waraa shacab baa leedihin shacabkiina kaca cidna ha ka amar qaadinay soomaaliyay mudaharaad sameeya samaaya waxay ay oramo samaysay inaad ka xuntihiin inaad ka xuntihiin samaaya ashawa oramo ashawa oramo ashawa jib jib oramo maarat jib naato jibnaat inaata busuna inyaan busuna bilaacu kaynanta maanii faraal inaata wishad wishad arama wishad inaata mingisinay balaacu zaaray batwaatana saatu yahisbita intoo kalay tayasaanaachunde arama wisha arama wisha inaate arama wisha arama washa arama inde ashawaano ashawa oko busundehano busu kahuma jiraas afarnaacho oko afarnde busunaat mini yaragila eh arama busuna busu betuhon eh oko oko afar situhona afar situhona oko ashawa ashawa mara taqalachu ashawa oko minim magadena minim mayasa chilim busunat minim ayhonu oko busuna bilachu basomali salamat jahiz bi salamat balali tanastachu tayazalachu ndaza salamnat indi ndaza arama salam kala fatram somali minim atafaram oko somali mara tayi faram somali jakna inanta zaaray yagadalaachu yamagradna yatagadalaachu lijooti yatafaatfaachu indezii bat camaalekaachu inaante salaam masaraachu nde inaante aalami itafaal inaante aalami inaantena matafaa wishoch orama wishoch unde nenaante baalfo yellow abi ahmed mi baat muslim hulu basalaami itafaal yami batbatu hulu muslim nao bilu yami batbatu zaaray oramano salaamnat mi batbatu oramano oramo wisha arama wisha soomaaliya maala jagnaa soomaaliya jagnaa oo kuwa andisaara jigjiga mataatu naga indaad hasabo yanyaagar indaad hasabo indaad hasabo oko soomaaliya maalaad andinaad andinaad wishood oramo wishood oramoot wishood
Soomaaliya kuma dahraada meel kasta aad joogtid, wadankii baad joogtaan, meel aad ku socotiin baad haysatiin, shacabkiina dadweyniin meel kasta aad joogtiin kaca, meel kasta aad joogtiin kaca Soomaaliya. Aniga mar hore idin sheegay arrintan inay soo socoto tanna tu kala ma arkino, tu kala ka dambayso oo Soomaali dhan la rabo in oo futada looga gadiyo hadalkaagu run yahay. Madaxweynaha Soomaali marba meel baa dhiibi waalo, waa iska cayrinay aad ogtihiin oo Soomaali laga soo buriyey oo ba oram saas ugu dabameyraysanaya ninka Abiy Axmed Lalay. Marna waxaa loogu yeeranaya Itoobiya, marna waxaa laysugu yeeranaya Elatria, marba meelaa laysugu yeeranaya. Wax xaro mar ay rabto maa Soomaaliya hurdaa ku jirtin, habeen madow bay ku soo guuraynaysaa aramana, waa dhaqankeeda, dhaqankoodu waay habeen madow inay soo guureen dadkii hurdaa ay qabsadaan ayada waxba heegan ku jirin. Laakiin waxaan leeyahay nimankii heego isu bixiyay, heego nimankii la baxay iyo nii boolis xagee aadeen, Soomaaliya bismiyaad ka adkeedeen see habeen bar laydin ku qabsaday. Yaa Soomaaliya maa ku ad Soomaaliya bismiyaad ka adkeedeen, Soomaaliyada jidka maraysay Soomaaliya bismiyaad ka adkeedeen. Idan aawayaa meeqa idin lahaa shacabkii waxaa nala dagaalamaya, waa ciidan ay iska celiya, waa ciidan baa na dilaya iska celiya, waa ciidan baa naga celilay macala uf iyo hooyadaaba ku taashay sub wicilkan wacil ku dhaleana. Hal oromeela wax soo qoro balaaga idin haya arama wisha ashaw arama ashaw balaw ashaw arama balaw innaata bilaach tamlaqa qaqqaafa arama wisha arama dan qaraa faasu coaching la ka tooy shaamu ko ara qarano arama marat ya ehe dadzi ayna tan ugu tijaho oo ko siyaasa Soomaali siyaasa yelan bilaacho Soomaali mara siyaasa yelan bilaacho Soomaali ko siyaasa halacho Soomaali de ka gulbad dama atasha nifo Soomaali gulbad ba gulbad bitu mataacho atasha nifo Soomaali ya shanafan lewach aramo inaata badacho ehe Thank you.
laakiin waxaan idin leeyahay maalinkii orama ee idin soo dhigatay aniga mar horaan ka hadlay mar hore ma arkino. Talaabadii koowaad waraa faarax ma qaban way sida iga tahay qof qabanaya rabaa taleefonka oon cabsanayn inoo geesi aniga malaha qof aan ka cabsanaya malaha. Gabadhan soomaaliyeed soo qabanaya wuu soo qiimeeyey moogtaa, wuxuu ugu tagay Maraykanka wuu soo qiimeeyey say u kala jaban yihiin. Walaal igu faanay oromo taleefanka kaale ma dhacoy miya asiga waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi asalaamu calaykum wacalaykum salaam walaal ii warasee tahay waa fiicanahay xabiibti. Barnaamijka hore u galo ujeeda saaka talaabadii koowaad inay oromo soo bilowday tan ku xigtana adigaa lagugu soo socdaay. Walaalay maxaa la yiraahdaa ii sheeg, soomaalida mudaharaadaysa? Waxaan oran lahaa difaaca galaan mudaharaad iyo meel la gubayo calan la gubo waa loo dhaama, inay isdifaacaan baa fiican. Ma fahantay? Ninka la yiraahdo maxaa la yiraahdaa cabdi ilayna asagaa dayacay, wuu ogaa in lagu soo socdo? Beryahanba oromayna wax ka wataan waa la ogaa, asagaa dayacay. Waxaan oo dhan waa dayace, waana fulay weyaan cabdi ilay. Fulay maayo saaku waa la qaataa lagu yiraa. Aniga hadda waxaan usoo fadhiistay walaal xaqiiqaan ku hadlooya saaka aliseeni ay soo galeen. Maxaan ku leeyahay oromo hadday soo gasho horta wax federaal dhahaa ma jirto. Hadday soo galeen saaka magaaladii dhameed bay qabsadeen cabdi ilay, gurigiisa waaba lagala baxay, waaba la qaatay. Cabdi ilay maba joogo jigjiga moogtihiin. Cabdi ilay in laysku haleeyo marka horeba ma ahayn soomaalida. Maxaa dha beryahanba gumaad bay wadeen oromo, asna hubkii wuxuu dhanba uu ka guray maxaa la yiraahda soomaali. Marka waxaan oran lahaa walaalay, cajaladan hadday daawanayaan soomaalida mudaharaadaysa oo calamada gubaysa, ma fahantay? Difaaca galaan mid yar iyo mid weynba difaac inay galaan weeyaan. Dhiggaabay igu kacayeen. Walaalaas aniga arintan mar horaan sheegay ayaanoo wax dadax dheer dadba waxay ii soo qoreen maamamalyuun tuwa soo baxday maamamalyuun waxa dhaa waa gabar soomaaliyeed cadow iyada keligeed haysa iska ilaalinaysa. Laakiin aniga waxaan ka hadlaya gabar soomaaliyeed waa ii soomaaliyeed baahay. Waxaan iftiiminayaa mustaqbalka berri soomaali waxa kusoo socda iyo oromada ii soo hanjabaysa weliba aniga luuqala igu soo gala wallaahi way ii soo hanjabaan. Waxay dhaandhaankaa bixbixinaynaa karaan kugu yeelaynaa car xataa soomaali meel ka mid a imo wax kasta markaas waxaan aniga laasireedaaba joogaaba ma fahantay. Marka askarta dadka laynaysa hataa wallaahi oo billahi tilay saraakiil baa la ii soo diray, ninka la leeyahay abi axmed iyo ninka la leeyahay gabiya warqi iyo ninka laleeyahay lama mangasa oo kilinka afraad haysta, saddexdooda waxay isku raacinay soomaali iska celiyeen saddexdooda oo meel ku shiraaya hata waa la ii soo diray saas isku garab fadhiyaan oo go-aan ay ku gaaray inay soomaali waxayba kuleeyahan dagaalka waxaa ku jira soomaali waa dagaalka hadda waxa ka dhacay mooyaale ciidamo soomaaliya ku jira ciidamo soomaali soomaali ayadaa nabad ilaalin joogta xaggee ciidan ka jooga. Marka nimanka sidaa aaminsani ninka u hurday cabdi ilay waa loo sheeg wax dagaalamaya waa federaal saldhig kasta iyagu ay joogaan waa federaal. Oromo waxbay baabi'inaysaa waxba ma dhisayso. Oromo waxay u socotaa soomaali waxay usoo wada dirsa soomaali waxay joogaa niman waxay soo dirsaa cinaa isku halaynina mid yar iyo wiid weynba difaaca galaan soomaalida. Maxaa la hargeysa iyo wadanada kale oromada joogtana banaanka loo daadiyo yaa biladhiga oo xabad xabadaa loo bireeyo? Maa bixinayaan dalkay u dhaqaan shaqaalooyin waaya naagay soomaaliyeed ma shaqaysan karaan oo umaleeyey halkan ilmaha la riixda faaniga soo darsanaa xabiibti halkan lama arkay soomaalida iyada wax walba qabsato oo gabdhaha iyaga shaqaystaan insha allah soomaali baa guuleysan doonta inkastoo ay u seexdeen soomaali dhagweyn weeyaane. Oromo markay hargeysa ay kusoo qaxayeen horta oromo cid ka saari karta hargeysaaba iska yarba maanta cid ka saari karta oromo hargeysa se u joogan aana arko cid ka saari kartaaba iska yar. Laakiin waxaan soomaali ugu baaqayaa oromada meel kasta wadanka iyaga joogta oo soomaaliya joogta oo dadka iyaga laylaysa
حبض حبض وين لو بريا حبض حبض وين لو سارة انت ودنك تشوكت وقاديني او دقال ما ينا وين الدفاع على مدى نيقوب يعني ميلها نيقوب يعني انا اسكتشو تشام مذيري مذوين با دفاع وين قلان ان شاء الله يا كان تقولي ogaadeen سنبه abaa ogaadeen abaa iyaga kala jiray ragii xornimada u dagaalamay jiray oo aniga aan soo dhashtay ogaadeen waa dagaalamay oo wuxuu lahaa jihad baan ku jiray xornimada raadinaya markii hal qalbi dhagax loo soo daayay ku qalbi dhagaxna xabsiyada ku urayaan way is dhigteen ba markuu mareykanku ugu tagay ninkan eyga markuu ugu tagay calamo qoyan bay ku soo dhaween wallahi billahi keligay waa xanaaqay maxaad banaan ugu qaylinayaan sidahay wardadkan ayagu mawaarayeen balaayo kama oran ninkan abiya la yiraahda abiya abiya maalintu yimi ayay balaayo timi abiya maalintu yimi ayay oran ma kacday hadaladoodu way cadiyin waxay dhaheen soomaali horta maxay horta soomaali dad noqotaa ayada inay hebel inay hebel isku kala wado wallaahi oo billaahi tallaahina kaas allah ugu dilo wallaahi billaahina saasay dhahaa iyada ree hebela iyada isku disho soomaali ma dee jahda ay cunaan iyo cunto ay cunaan iyo qabiil ay sheegaan wax kale oo siyaasada ay haystaan malaha adduunka abi axmed wuxuu la soo kacay dhaheen siyaasad iyo qalin qalin iyo siyaasad iska daaya ogaadeen iska daaya wallaahi billaahina iska daa ogaadeene iska daa waxaa soomaaliyada sheegaysay orama waxay ku fakaraysaa inay afrika dhan ay madax u noqoto laakiin xoog madax laguma noqdee meeay qalinkii ay sheegeen ma in dadka habeenbar lagu soo guuray la qabsadaaba ma in shacabka xoolo leeda in maxaan ku leeyahay lo-odoodii lo-odii lo-da maxaan ku leeyahay dibiyaasha waxay ku sameeyeen dibiyaasha waxay ku sameeyaan dibidii baa ka fakan weysay intay shaaq u geliyaan ku gubeen siay soomaali u hanta beeshogu dadka oo degan soomaali galbeed beerahii bay ka gubeen dadkii bay gumaadeen cid ka hadlayso ama tiviyaasha soomaalida oo ka hadlaaya tiviyaasha soomaalidana waa way ogaadeen ninkii lacag sii leh u hadlaan darad meel maxaan ku lahay hormuud oo wax yar oo halni ku dhintay saasay ugu meel kasta waa la soo geliyey caalku ha gaarsiiyey midda kale hay-adda la lahay human right maa muslimka bisay aragtaa ma aragta miyaan dadkan duqaarta oon diinta iyo iimaanka midna lahayn waxay samaynayaan waa oo looga hadli waay dadkii xasuuqayaan xoolaha nool ay gubayaan dadkii ay laayeen meedkooda intay aruuriyaan bay intay baasiin ku shubeen bay gubeen boqol dadkii lagu sa dadkii amxaara anta tagtay soo wareysatay amxaara baa anta tagtay soo wareysay markaasi codka soomaalida hataa tashwiisha lagu furaa codkooda markii xabasha qofku ku hadlayn codkiisa fasiixa laga dhigaa si aan soomaalida cadiifad u gelin soomaalida hadlaysa si dadka kale aan joogin soomaali laakiin afxabashi annaga ilaahay na baray annagaana naqaama soomaali gabadfad wiin baa gabalfad gabadfad oo waxaa lagu sameynayaa oon loo kala harin oy oroma isku raacsan tahay andinat waay oroma soomaalida degan kilanka kilanka sharaad meesha loo bixiyey andinat ha ka naqaanaa leeyahay oroma wes aniga wixii halkaa oromo oroma oroma maxaan ku lahay oroma fifa wixii soo qara ani halkaas oo bloogaa saaraya waa oromo weyaane ka saar meesha wixii oromo ku jira waa oromo weyaan oromadaaf soomaaliga way yaqaaniine soomaaliga yaqaanaa af soomaali way soo qoraan ma fahantay may way soo qoraane waxaan u sheegayaa soomaalida maanta jahaadka halkaa ku jirta jahaadkii runta halkaas weeyaan calamadaima maqnaa ma fahantay difaac gala waa inaa isdifaacdaan dad kale maxaa la yidhaahdaa oo weli kala daadsan hebel reero halkaas adiis iyo maaqan wadanadiina anima kale yaqaaniye ka kaca meesha leh qof walba meel uu joogo waa inuu difaaca ka galaa soomaali hadday israacdo cid ka xoog badan ma jirto ee soomaali ayakaa kala daadsanaa soomaalida maanta jahaadka ku jirta waxaan uo rajaynayaa guul ma fahantay mid yar iyo mid weynba meeshaad joogta difaaca ka gal insha allah wayna ku guulaysan doonaan inshaallah xabiibtiye foosiyaa soo qabana haddana maanta dhan isloo qabay lahayd aad baan ku salaamay xabiibti gidigin wixii soomaaliya orama uf soo qora orama uf soo qora xabiibtayda aad iyo aad umaantahay sida geesinimada u hadashay degmadaada kugu soo dhawaynaya walaalo adaa mudan walaal mahadsanid xabiibti foosiya hadda soo qor foosiya orama uf soo qora orama uf soo qora ninka orama fifa soo qora dhillaa ku dhashay kaalay i kaalay anaa ku aqaaneen khaniis khaniis dhale wixii oroma fifa soo qara anaa shaqa ka qabanaya walaala xaggaa baliga saar badow baan ahay ma bahasha si fiican uma kala aqaaniya baliga gudbi ay xabiibti anaa kaa jira haye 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 yaa la soo qabanaya cabdiraxmaan aaway foosi malahe im sorry laakiin foosi wallahi kuma soo qaban karo xabiibtaydii friends lama tiid isoo dalbo isoo dalbo foosiya waxaad soo taabto meesha greenkaa taabo isoo dalbo si aan kuu soo qabto waa ma kusoo qaban karaayo oh, yeah.
سفير قفكة هو قرن تهاي مفسوقة من الكريم فهمت فراني سلمتي دولا على إصاد الباء إصاد الباء إصاد الباء قفكة عن سوق مو عين وعسق إصاد الباء ضوا يعني كلنا نحبان كوي دينا محيو يدينا إسلام وحيو يدينا إسلام يشين ترين بقى مرايات الجلاسة دي سوق القرن هاي نمبر ثلاثة ما بعرف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سامري سامري ما تم صار ما دي وضعك يا برتات كل هذا أنا سامري طب طلع ده هاي سام أرمي هي أرمي يقوم قاعد أي شيء ما قاعد يبغى هاي بلاد أنت وضعك يعني تجاني إيه سنين يقول له بستين في واحد يسمع عليه واحد مغل جلي دمارك يا لير دمارك فرس الداقة فرس باسمه ده أنت أنا أرد أقام بفرد يسمع عليه أنا مركز يسوع سلوقي وأنت يسوع قرا عايت معايا والله وبالله يطلع هنا ساك يعني هالكاس واحد واحد مسجد واحد آخرنا بس أرملا ساسا برام وضع سارة يعني هادي هاد ما بحنا لكن أمر كل قرانة سود وين يا رمضان نگاه سر دوین نگاه خلاص کن نگاه لسلام دیگر مرک. این لایس کسار و یعنی این لایس کسار آیه به وحی کود دو جرت است کود استرسفن لذنی که حال ها گنال گوی. ادات که گوی. ادات کی این لایه نمیت کردی انتای آبوریم بطرال کشیدی. این حاله نالا دیوید لا ایبس لا دوپیه ادات که رگل بات که اینکن نالی وابدین حال ها لگ دوپیه. Bosasi berbera lagi dengan lagi dengan apa lah ni dengan apa ni? Apa ni? San buat apa sebenarnya? Ina kalah itu saya ini kalah ini nora hatta entah siapa tu yang bikin buat nama orang. Ayo kita sejuta ini semua dah mana kita ini lewat dah mana? Tahun masa lagi kita sebut, mana faham tak? Maka semua ni kita buat dah yo, buat dah katos. هذا اعتاد وعارفي حلوان ذي والله كجروب لجديد ما تصور حتى كسبني هاي لما يقانو يعني عشان حد وابا ضد الاحتلال أيوة النهاية بالدهين مع مركا ما حد يقول كذا أرن كارس ولا الجديد فدر على البصاق راي بيدا تقار ليه لكن واحد صاق راي فدر على المها وأرما فدر على كحجوية لا يتوب أم حارو بكسر جدا إن ما كان أرما لا لي أم حارو مرتو أم حاري أي أرما ويكن احتاج أنت هاي لأن أرما عقلنا ما لهاي دقوا مع مشاق بلي آن إنك قال البان قانا مسكح وأبي هاي ستة سواح اللي عدسوا وكفر عذا هلا إنك مرايكن جو كعشة يا بيكوف عنا نمان كودي وأنا أنت أقوى هلا ولي بعسكر وسراكيل وأنا قلوقي لو حنا صو قراي عقلنا ما هيا حدا عقل ليه يهان استيرنك ووجك عي نينك كده جايلك وأنت أنت آير قبته بيوش
wixii gabood falaha intay dadka xaliyaan bay qolo walba dulman intay miiska ugu yeelaan wax walba sameyn lahaayeen mayse sameynine horta waxay ku bilaabeen baruurta xaggee ka jilicsan tahay soomaali horta gooy halkaa ka gooy halkaa ka gooy soomaalina dad badan oo hadda etoobiya u dhashtay baa ku xiga oo aan ogahay wallaahi bilaahi orama kamid ah tigray amxaara kamid a waxa kamid ah tigray cabdi saax wiilal soomaaliya la dilay oo saas loo oo wiil yaroo soomaaliya la dilay oo la dirdilay oo dhimasho naftale oo wayaale la leeyahay baan u jeeday marka inta idinkan laydinka imaanayo farfadhiya farfadhiya idinkana waa runta waxaa laakiin horta soomaali anaga hadaan nahay anaga hadaan soomaalina inteena badan anaga unbaa isfogeyn jirnay anaga isgogoynay soo hadda lama dhigi kara marka anaga iyo on alif inaan isku soo dhawaano wey oo heshiin wixii marka nimankii oo waxaan ku leeyahay ee dagaalamaya ee duurka jiray ee konton sano horteed usoo dagaalamaya xornimada maanta markii ayaga hal qalbi dhagax loo sii daayay ee maraykanka lagu booqday lasoo qoomeeyey dadkan waxaa sii kabaya dadkan duurka ku jira dadba meesha ku hayay oo biilayay dadkii meesha jooga hadday abi axmed ay caleemo qoyan kusoo dhaweyn walaal waa lagu soo qoomeeyey saddex beri kama soo wareeganin marka jigjiga la qabsaday marka waad maraykanka tagay saddex beri kama soo wareegin waataa jigjiga la qabsaday jigjiga haddii la qabsadayna walaal magaalada ugu xigta ee qabsan doonaa ee waji ahaan dalda uga jeclo waa hargeysay usii qulquli doonaan hadday tegi waayaanaan ku dhahay kabta waxay isaa soomaaliya inteeda kale koonfurtan waaba haystaan waayo ilaa baydhawo ilaa muqdishoyba kuu joogtaa moogtahay adiga xuduntaada dhammaadba axmaaraa fadhisa marka soomaalida inta dhiiga leh maxaa u fafadhidiin marka annagaa soo dhawaysinay annagaa soo yeelnay hadda arrintu way soo dhaafay ma fahantay warka waa soo dhaafay warka war soo dhaafay waa in la iska celiya oromo haddii aan inta idin naagaysanayo inaa raggii dumarka laidin kala garan waayo farfadhiya soomaaliyeed ani warkayga meesha ku egyahay wallaahi horaan u sheegay horay horaan u sheegay oromo inay wejiga ay soo qoran ay tahay inay soomaali ay gumaado ay tan hoosteeda joogtay tan dibadda joogtaba inay gumaado marka anagaa soo dhawaysanay waxa maa dukaan ma dhex fadhin doontid haddaa waddankii joogta waa ku hayaa taas hadday soomaali shalay idil jirtay ani waxaa lahay hadday soomaali shalay idili jirtay ama ay xukumi jirtay toonka bartoonka anagaa maanta xukumi doonna marka ragga sidaa idinku soo dhaaranayo u farfadhiya anaga waddanka waa ka maqannahay waa horaan duurka usii gelaynaa markaas lasma dhigi kara marka inaan anaga soomaali ahaanta lafta eedeysa xitaa marka hadda aan isku soo dhawaano oo hal dhan aan u wada jeesana aan ka goon etoobiya diyaar muuta adiga walaalaal soomaalida maaragtay aniga hadda waxaaban ka xumahay nimankii soo dhaweeyey waan la yaabanaa wallaahi waan la yaabanaa laakiin hadda waxaa aniga guwaabada ani hadda aan isku soo dhawaano iyo hadda aan wada hadalna meesha maba taala danta isku kaa dhaweyneyso ma fahantay danta ayaa isku kaa dhaweyneyso amxaara horey u tiri diga ari diga idaad aniga ma kala aqaano hadda labada kun toban toddobadii ahayd markay baawar dadka ay ka degsanayeen bishii labayo tobnaad ee laba boqol iyo afar qof meel ku dileen oo siddeetan iyo lix qof meel ku dileen ayay dhaheen annaga dad baa la soo baxay baasboor hargeysa dad baa la soo baxay baasboor soomaali dad baa la soo baxay baasboor jibuuti dad baa la soo baxay mustabaqo oo soomaali leh annaga ma kala naqaanay dhaheen dadkaa soomaali soomaali bu noo yahay maxay kuu diday fikrada ayad qaadatay inaa qaadatiin marka annaga isjaajuusi jirna soma marka oo annaga dhexda inaa iska shaqayn jirna walaalo adi war kumaaysida warkaas dhan hadda mala joogo soomaali se isku raacdaa warkaas dhan kasoo gudub warkaas dhan kasoo gudub walaalo adi hadalkaaga ma ugu boginba haydho dadka qaar siday u hadlayaan maba yaqaanaanba anagaas jaajisi jirdee waxaas war waxaas kasoo gudub war saakee ku haysataa war inaad fahantin isku daya soomaalite inaad tukaanka aad ku dhex fadhiisid soomaali meel ka mid ah inaad dhex fadhin maagu malaysay war ninka warkiis u bogaani hawadan foosi walaal isoo codso foosi nuur waba isoo codso weli kuma soo wici karaayo wuxuu bay dhahaya ama tuur ama maxaan ku dhahaa balog saar markaan isdhaha meesha wicitaanka markaan galo wiilkaan umasoo qaban kara soomaaliga cabdiweli
الو، هلا، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هاي وراك يا قاري صدق واوجد ساكنة او دمس بدن كان غير قمنا انا لا سوق غير لون سو صعد توينتا سو مال وين تن لو سو صعد ولا المعن waa mahadsantahay runtii aad baan u soo dhaweynayaa sida kartida leh sharafta leh ee Soomaalinimadu ku dheehan tahay aad u hadlayso walaal macan hadal badan ma sii galayo laakiin waxaan aaminsanahay Soomaali in ay cadawga ay iska dhiciyaan ama ay wax qabsadaan basta waxay ku xiran tahay in ay gacmaha isqabsadaan midoobaan cadawga iska dhiciyaan sheekadu macnaha ma taalo hebel baa kan iyo reer ma taalo waddankooda iyo shidaalkooda iyo khayraadkooda weeyaan waxa maxaan ku dhahay ii sheegay la soo weerarahay ee la qabsanayo aad baan ooga xumaa aabihii markuu darraad u yimaaday maxaan ku dhahay ii sheegay maraykan ayagoon ka fiirsaneyn oo wax hubsaneyn marka ay caleemaha ay u lulahayeen ayagoon ogeyn ninkan wuxuu yahay iyo maxaan ku dhahay iyo waxa uu aasan marka waxa weeyaan xawaadda hadal waxa uma sii badin hayo laakiin waxaan ugu baaqayaa Soomaa ii sheegay dadka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan walaalaha noqdaan ayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashadaan dadka ku soo duuleyna waa oromo weyna iska cadahay walaal macaanay sababtii markaas qaabka iskaga celin lahaayeen ayse iskaga difaaci lahaayeen ayaga u taalaa sheekadu ma aha cabdi ilay iyo olafi sheekadu ma taala justi waxaa la rabaa in lala wareego gobolkaas maxaan ku dhahay Soomaalida ay degto ilaa ay Muqdisho ay tagaan oromo go'aan ku gaadhay ma istaagayaan dadkan walaal aan waxba ogeyn aniga waxaan si fiican u dhageystaa akhbaaraadkoodan dhageystaa ninkan Abiy Axmed laley khudbooyinka uu bixiyaa taa waa dhageystaa ninkii hadda Bin Zayd uu ayaanta wadwaday hataa darada u jirta sidau dhulka ugu jiidaya ama xaaro dhabar ma fuusho watuu yiri ninkii Bin Zayd amiirka wuxuu ugu dhahay dugsiyaha idin dhisaya maxaad nooga caawinaysaa qur-aan baa idan baraynaa ninkii dhamaaye isla socdeen ee khiyaanada qaran ee rabeen ee Soomaaliya u sameeyeen buu dhulku ku jiiday markaas yuri maxaa naga caawinaysa waxaan rabnaa inaan dugsiga idin dhigno markaas yuri taas ma anaga carabiga ciyoon baranayna marka carabiga baranana kadibna anaga ayaa diinta idin soo celinayna haddaad tihiin muslim waayo wuxuu soo qaatay hataa wuxuu dhahay Soomaali isku dhahay mee farisan jimaat mastaka kulu yalla mowdaa ma fahanta waxa uun bay dumisaa ma ogeyn muslimku caawa ma dhisaan wuxuu soo qaatay Yemen wuxuu soo qaatay Afgaan wuxuu soo qaatay Masar wuxuu soo qaatay Siiriya intaba muslimiina dumiyo dhahay marka wuxuu yiri anaga talaba talo in anagu intaan wax horay u barano in aydin ku soo celinay kadibna aydin barno waayo dhahay ma fahantay diinta marka ninkii dhamaa oo waddankiisa xataa shirka uu ku qabtay shirka Mareykanka ee ugu badnaayeen dadka muslimiinta ah xataa oo walow qisla ninkan qofku caana hataa qof muslimi waaye war waxaas ma hataa qof ka hor imaada ma lahayn marka oroma hadday gaal tahay hadday muslim tahay andina tuwaa Soomaalidaanna meel kasta ay joogaan ee galbeed degan iyo Soomaalida gudaha ee ugu jirta ee ku faanaan waxa dhaan Muqdisho ciidan aan loo joogo Hargeysa waa naloo jooga Boose asa waa naloo jooga wallaahi oo billaahi tallaahina waxa la dhahay hal bil noogu sug hal bil maxaad Facebook yadaan baloogaa intaas markaas maxaad noo baloogtaa waxbaad indhahay indhahaaga wax ku arkaysaa hana baloogin waxbaad indhahaa ku arkaysaa markaasay kolbuwiil Soomaali la dilaya ay soo dhigaan ma fahantay marka nimankan oromo la leeyahay waa saabitan waana dugaag Soomaalidana waxaas ma fahansana Aab Ibraahim maxaa loo dilay meesha la taagayin walaal macan waxa weeyaan meel kaleba sii fiirinin ninka la yiraahdo Abi Axmed kalsoonida uu isku qabo waa ninka intuu Mareykan tegey af mugii ku yiri Soomaali shidaalka oo ii sheegay meesha laga helay 5 bay kaleeyihiin waa ninka shalayta la dooranaya shalayta ay walaal u leenahayeen maantana ayagoo taagan iyo maxaa ku dhahay yuusa hortooda ka yiri marka wacana waxaa ku cad inuusan ninkan uu saxba qarsanaynin dadkiisana oo dhagta waxa ugu sheegay uu yiri dadkan waa dad hurda maxaan ku dhahay weerara si farsamana ku qabsada maxaan ku dhahay shidaalkooda iyo khayraadkooda Soomaalina marka taa macnaha ma dhoorafsana waxaa ku jirta basa anaga reer Hebelba waxa laga tegey oo qeyrkood ka tegey ayay ilaa maanta ay taagan yihiin ayaga ay socod ma arkaan dadka cadowga ah ee ku soo duulay waddankooda iyo shidaalkooda iyo khayraadkooda ma arkaan intaa hadda aad hadlayso kuwa maxaan ku dhahay aan damiir lahayn baa wax soo qorhaya
ma faahfaahsan meesha laga hadlayo adigoo dumara meesha aad ka hadlayso maba faahfaahsanaba walaal macaane marka waxa weeyaan anuu waxaan leeyahay dadka wax garadka ee damiirka ee damiir kale ee aqliga oo saaxiibka ah ka caan gacmaha is qabsan maanta ma taagna hebel hebel iyo daarood iyo hawiyiyo halkaas ka dhig waxay taagan tahay yaa soomaali ah that's it khayr baan ku rajaynayaa walaal macaane aad baan ku salaamayaa waad maasantahay walaal hataa shidaalkii waxay sameeyeen shidaalka hadda waxay u sameeyeen tubooyin oo ceelka laga qoday ogadeen laga qoday dhulka tubooyin hoos intay geleen magaalo la yiraahdo finifini baa laga dhaaminaya in la dhahan haya finifini ma maqashay adi finifini meelay dhahayna oromada ay ku badan tahay gudaha meeshaatubadamaaadhaaminayna ceelkana halkaasu ahaan doono marka oram waxay ku fakirsan tahay haddii tubadii halkaa la geeyo shidaalkii halkaa laga daldalo ceelkii ma daboolnaan doona talo miswaalo gubi marka si aan taas u dhicin soomaalida aan u helin inay hataa haddii shidaalka wax laga sii waayo ceelka halkaa ka gubin bay raadinayaan meeshay ka qabsan lahaayeen ma fahantay shidaalka soomaaliya laga helay maba dhowayaanba waxay dhowa deegaanka soomaalida hataa ma la dhowa waxaa la dhahaya shidaalka etoobiyada bari laga helay baa la leeyahay ma fahantay wararkooda dhegayso youtubeka gal etoobia tv fiirso oromia tv fiirso dhan fiirso gal waad arkaysaa shidaalka meesha oga hadlayaan tubooyinka dhulka loo sii qodaya dhulka waxay rabaan meel soomaali ka dhowdahay in lagamaba dhaaminayo shidaalkaas hadalkaas aniga maanta iga xir meel soomaali ee marmaraysa lagama dhaamin doono ceelka meesha ahaan doona tubooyinkana magaalada ugu sokaysay ay shidaalka uu ka dhaamin doono finifini weeye waana arki doontaa waana sida aniga aan helay waay walaale ii sheegay soomaali meesha ay taagan yihiin iyo meesha ka fikrahayaan iyo meesha rag qeyrkoodoo ka fikraya maanta aad bay u kala fog tahay waxa weeyaan oromo gacmaha isqabsatay way tashadeen go-aan waxay ku gaadheen ayagoo hadda ka horba lahaa dhulka soomaalida degtay annaga iska leh annagana laga qaatabay iyay ku hanjabi jireen maantana abiy axmed markuu maxaan ku dhahay gacanta usoo galay waxay iska dhaadhiciyeen in ayagoo soomaalida ay ii sheegay ay ka qabsan karaan ii sheegay ayna gumaadi karaan meesha ay joogaanna ugu tegi karaan wax kaletana ma aha shidaalkaas meeshaa laga helay iyo khayraadka dadkan hurdo ee jijiifa ayay rabaan inay gacanta kuwada dhigaan marka dadkii aqliga dadkii marka damiir loo aqli laho inta gacmaha isqabsadaan soomaali waa mid intay dhahaan gacmaha isqabsadaan isku tashan lahaa yaa meesha joorin walaal macaan in wax ma garata a mooyaane dad raggii fifiicnaay oo dhanna waxa weeyaan dee waa dareemi kartaa hadda meesha xaaladooda ee mariso marka waxa weyaan anu kulley hal baan ku baaqayaa anugu waxaan ku baaqayaa walaalayaalow soomaali qabiil qabiil waxba tarowa maanta hadda kuwii hadda la gowracaya ma hawi ahayeen ma daarood bay ahaayeen ma istaaq bay ahaayeen yay ahaayeen soomaali bay ahaayeen cid kastay ahayen walaal macaan gaariga markuu kasoo baxo dii sheega baashi dhexdaa lagula degi qofku soomaaliba dhegta dhiiga loo darahay ha marka waxa weeyaan soomaali aqli iyo garaad ha yeeshaan waa walaalo way wada dhasheen waa ehel gacmaha isqabsadaan oromadana iyo gumaysigan iyo maxaan ku dhahay dadka soo waxeena haska dulqaadaan intasa hadalka yaan kusoo gabagabaynayaa raggan meesha wax kusoo qoraya raggan meesha wax kusoo qoraya wax magaradka ehe doqomada ana qof kasta oo hadal wuxuu kusoo qora ka tur meesha walaal oromay u badan yihiin waxa soo garaya badana wax soo qoray badan oromay u badan yihin waxa wada oor fanaa qudhanka meesha caytamaya meesha ku jira baktigaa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 a
ام ارما غربت ات ابك ام ارما مالت جيب ناتوكو جيب جيب في اللي تابك عليه اي تابكم يبلا لي اي تابكم ارما وشا ارما مالت وشا ويلكاس ادي ادي وما تسي هاي ارما ده هلكا واخ كوسو قريسا ايا لا دغار ما يا ترى مركا واد وما تسي هاي ويلكاس سوماليات ايه مخان كولاي هاي اي ميش sida qiimaha qayaha badan la uga hadlay marka qof kale fikradiisa siinaya bal Soomaalida saaka maxamed walaal kuma soo qaban karo adiga waxa weeyaan ee ima soo dalbanin qof isoo dalbado waa qaban kara maxamed yuusuf Soomaaliye taasa taasa isku tiirsanay aroma leh duuka u nacawahay نعم أبو سيالي
هلا محمد يوسف. السلام عليكم. وعليك السلام ورحمة. اسكو الرم ولا شيء سيتين. ما في عنا هون برامج كورا وقل. والله يا واد ما سنت هاي اللي صدق بروجرام كا كنت حمل. كا ضعيف هاي. أول كي كنت ضعيف بقى. عدك على كستو وحو كمان مخلايا. أوكي هذا سوية. هذا أخي وان. كان ضفوف كان هم. هذه أحد بنكاجم هذا علينا يا برنامج كان يو قرب استعجلت سومالي وقنتتي هذا هو قبله هي الكره قال له قبلهنا إن هذا صاحب عيال مر والبوت هاجن تهي وقت هاجن عتكون بس وكاجم هذا علينا يا أمريكا كوبيت ما سيد ولا روح الله لا شوف على واجب على واجب يوطاي هذا قال كذا فرد العين يوطاي فرد العين إنه هو استعج سومالي ما هو أساس ويان كل يوم الدلال وإنه روح وسوى واجب لقولي هاي بعدنا دت كلهم بواجب كل لقولي هاي هذانا ساي ساي ده ده نو يستعين بشرة مركا إنت هسه نون تاي ولكن يقول رجيه بعد مية يي والله إذا هاي ورم في بقولي سافر أنا هلك سافر ديا سافر ما يعني أنا ورم يا أنا لا في بقرا أنا لا في ورم حس كجرا على عقلي إنك يا روف ما تقارط ورت اللب بيجود لعنب Somali wa Somali, Oraman wa Somali. Ana la fadde Oraman da gaari mi chirtay haday Somali ayda bil talwagaanba. Ha? Anagu waxa naqaanay Oraman oo qoti loogu yeero markii ay Itoobiyaan ku laayeenna 77 kii markay soo qaxay Soomaalidu say u soo dhaweeyneysay. Soomaalidu say u soo dhaweeyneysay yiraahdo. Soomaali abow aan u dhinay Soomaali walaashay. كم كيسنا أي جميسية بقولال كيسنا أي جميسية كتيرين ده كصومالي أدم أنا اللي بعطيني إن أي واحد ترى المويه وحنا مينيل صح ده ماتيريال كودو وحنية هاي أو كواليتي كودو وحنية هاي إن أيهين أيجوا بويسوجين صح صومالي بدنا تدور حشوم على واحد يا مبلغنا هاي واحد استعدت عمرنا هنا Soomaali burburka iyo kala jajabnaanta iyo waxa kaga ma faa'iideysan karaan waxa la yiri nin loo dhin jiray Ayatullah Ruuxullah Al-Qumayri oo madaxweyne ka ahaan jiray Iran baa la yiri bariga Afrika waxa ku nool qabiil dhan 4 milyan oo muslimiina oo la gumaysto oo la yiraahdo sax وحول قوموا وصلوا عليهم جنازة جنازة كنتوا كذو لايكوها سيدة معها صح سيدة ميت كي جنازة كنتوا كذو لايك حاولوا كنتوا كذو ضد نمام وكجرته مركا ورطة واني منك ميت كان لقوم عابي واني منك هذا صوم عليك وما هذا يميل البور دي صح ان صومالينا مدنمو كما مارانتو Hati bot kerana bot kerana bot kerana dalam lain ini mahu bot kerana orang loss asalah. Warung. Marka. Wah, nama hati guda wah aku cuma nama sekaya en karkod wah samayan en tarif ayah usah bahan tarif tu marka lagak mai stand lagak tak wah aku sekaya guda aku kuat tarif ayah kan kerana. واب أسكري يوم يلتر ما بوجا دبا أسكري واي وحروا إن هذا كله دكان ومير ما بعدين بقاس مارك يوم ما كلوا بيتلو ده يكون بدل بدل كل أسكر واي تاس أنا كوه با صامان يعني كده حس قيسان يد جيني ده كان يقدر يقوم هذا يعني أغلى مية تاس مايا مايا أغلى من نقول يسوع ده كان نجا إلينا يعني يا جبران نجا الغلوق أنت يسوع قالنا عايان horta horan waxba kuma helin ruuxan waxa kuma jirin hadii hadii uu xukun helana waxa way sida oromado kale u noqdaa wadadan wax soo xukumi jirin aan wax soo noqonin aan dad daris iyo waxa la yiri dameeruhu dariskooda xataa ma yaqaanaan baa leeyahay way ka cunayaan deeskii waxay ka cunayaan ardaagii waano marka oromo oromo waa sidii oromo waxaan u leenahay كتشوغا دباسات كسوغتان سوماليك الرهادين يسان هداد شوغ ويدان وحاوية حبا كلول بالله كل مدونتان بالله وعلا سكين علينا دي وحان ربا ونقلون ربا ولا شي شمسينا كو أبديد قرأيو تكتيقا حدا الله الله أنا الله الله
inta adigu aad life ku jirtay aan North American joogaa gaadi weyn baan soo wada xalay toodan meel kibin aan hadda hortaagnahay haddaan arkay Facebook inuu kacacsan yahay markaan soo galay adoo life aan ku arkay intii adigu aad hadlaysay baan wacay jigjiga saaka markuu waagu bariyay ciidamada federaala oo magaalada haysta la soo toosay sax ninkii Cabdi ahaana waxay ugu tageen madaxtooyadii way ka haysteen Haa, waa oo ay aan markaas soo ogaaday xaq soo ogaaday xaq ma iska soo galin lama ay tagin xero magaalada ku taalay la galeen haye ayaga gacanta ku haya kulan maya maya waa laga soo qaatay haye waa laga soo qaatay xero ay la tageen xeradii intii lagu meelaha barkoodiyadu wallahi si ku jiraan hadda dagaal baa ka bilowday jigjiga dhexdeeda dagaal baa ka bilowday wixii hore ma joogay wax weerar baa lagu qaaday wax la laayay iyo wax qararay baa laga dhigay kaniisadihi waa la gubay bangiye waa la gubay meelo badan oo gobolka ana dagaalkaas ka socdo hadda right now hadda ima iska celiyo waayo walaal in la iska celiyo wali baana inaga waxa dagaal inagu bilaabo doono kuwa gudaha ku jira hadda kaarba waagii 77 baa waxa la iga sheekeyay ilaahay qaarasi ya maama hadderba magaalada nala degan baa waxay tiri beledweyna waxay tiri waxa joogi jiray reer Iiraan been beledweyna waxa joogi jiray nin waaran oo wuxuu degay tiri argadii nin kuma waarna argadii ee magaalada laga soo galayay ee laga beledweyna dhanka la qeybray intuu degay uu meel qotay oo god qotay godkaas uu ku xaara meeshu cunto ku cuna timihii wala baxay jawaanu jiida waa waaraya markaasi soomaalidu waxay u bixiyeen xaaraaye markaas waxa la habeenkii dambe dawladdeena markii ay jirtay waayeen ciidamadii waxa la yiri roondo u baxay habeenimay waxa u baxeen banaanka beledweyne roondo ugu baxeen roondada markaa u baxeen waxa la maqlaa meel oo wax ka shaqla oo raadi waxa hadlay haddii dhagaha loo raariciyay oo dhagaha loo raariciyay Farxi Axmed Abay wax soo qabanaya igu jir loo raariciyay waxa la ogaaday ninkii xaaraya ahaa inuu meesha raadi ugu rakiban yahay oo meesha wax ka hagayada haddii toosh lagu qabtay lagu yimid waa ninkii xaaraya oo raadiya kor fadhiya raadiyaashii halo dhi jiray waa xariir wuxuu sameynayaa oo Ethiopia oo waaba ciidamadii askari wayaanba ninkii dhamaaya reer Beledweyne u yaqaaneen inuu yahay nin waalan laga yaabay qof reer Beledweyne inuu maqlaayo sheekadaasna waa sheeko saxa waaye waayo dadkii goobjoog ahaa xilligaas taagnaa waa anigii iga sheekeyey marka waxaa la yiri ninkii haddii la soo qabtay la yara jiri dilay wuxuu sheegay inuu askari ahaa uuna waalnay uu basaas u yahay marka inta gudaha ku jirto haddana wallahi kul waa wada askar waa wada basaas taleefanka meel walba taleefan baa fasaxan cidii isgaarsiinta ayagoo isgaarsiinta Addis Ababa maanta sidaan oo kale markay wuxuu dhacaan markii baa la jiraa wax isgaarsiina lama arkaa meel kasta ay joogaan waa laga jaraa soomaaliya 3G baa ka shaqeeya 4G baa ka shaqeeya isgaarsiinteedu waa xariir imi baa iska badhaysiya lacag baa lagu shibta marka taleefanadii baa iska wacayaa wax alla wixii meesha jira si direct ay u gudbinayaan moogtahay oramadu gudaha ay ku jiraan ayagoo askara tan oo maxaan ku leeyahay halkan kasoo dagaalamayana wuxuu rabaa markay dheeshi soo kululaato oo dheeshi soo kululaato soomaali cagta gacanta loo soo galin rabo inay halkaa ku dhuftaan waxaan leeyahay soomaalida joogto gudaha soomaaliya indhihiin ha furnaadaan wallaahi oo billahi hadalkaas maanta ani halayga gunto dadka idinku dhex jira ma aha shacab ma aha dadkii dhibaataysnaaye qaxootiga aan soo dhawan jirnay ma aha dadka idinku dhex jira ee 18 jirku u yaryahay waa oromo askariya waxaan idin leeyahay indhihiin ha furnaadaan soomaaliya waxaan ani mar hore sheegay waxaan inay soo dhici doonaan leefafkayga hore hataa fiirso waan ka hadlay ani laakiin soomaalida iyadunba isku joogo isku foogan oo hubka iyo bilaabaha ay soo haysata soomaaliya waxaa idin laayaa dhagay iyo dhaayayaasha walaashay waa kaaga mahadcelinayaa maya dhib ma lehe anu horta aad waxaan u faraxsanahay si aad u fahantay brogramyada lagu adeysta dadkan inay dad soomaaliya iska soo dhigaan oo ay luuqadayna la yaqaanaan si aad u fahantay horta aad baan ugu faraxsanahay xataa waxaa lagu sometimes waxaa halkan qabiil qabiilka ku soo qora oo iska dhigaya qabiil soomaali oo qabiil kale oo soomaali caayaya waa iyaga
nimankan waa niman in badan inagu dhex noolaa oo marti inoo ahaa oo masaakiin dadka u ahaa oo lasoo dhaweeyey luqadii bay barteen qabiiladay barteen meel halkan aan ka shaqayn jirnay hadda ka hor xilli laga joogo sanadood badan muddo laga joogo Minnesota marka nin baa nala jooga ayaga ah ma kaftankii soomaalidu bartay qabiiladii buu kala bartay maalin wuxuu ku leeyahay ree hebel baan ahay jamcaha sabtida ree hebel baan ahay waa qabiiladii soomaalida ogow axaddana ree hebel baan ahay isniinta ree hebel baan ahay ma garanaysaa markaas jamcaho kale waxaa laga yaabaa qabiil ay soomaalidu wadaado u taqaana inuu sheegto macnaha maadaama jamcaha oo jamcatu lmuslimiin ay tahay maanta ree hebel baan ahay ree hebelka wuxuu ka wadaa calashaan waa dad ehli diin oo waa dad noocaas dad noocaanu kala yaqaana weeye marka in aad laysaga ilaaliyo ateshinku uu taagnaado aad baan iyadana yaan u jeclaan lahaa ninka ah ninkan hadda ra-iisul wasaarenimada ethoobiya sheeganaya maalinkii uu xamar tegey uu soo noqday baarlamaankiisa ay waraysteen ninkii daawaday baa daawaday welibaad u luuqadooda waa taqaanaa nin uraaga ayaa su-aal weydiiyey ku saabsan dadka uraagada iyo xuquuqdooda wuxuu ugu jawaabay su-aasha aad i weydiinayso inaa i weydiiso ma ahayn sababtoo adigu local baad iga waraysanaysaa iyo uraaga xuquuqdeedii anna waxaan rabaa inaad maalinkiina xamar ka soo shaqaysato iyo muqdisho galabtiina aad ma fahmaysaa ereygaas waa erey macno weyn ku dhisan wey ninka uraaga ee soomaali maxamed ayna aqoonin ee ka imaanaya shawa iyo gindhidh iyo goojaan ka imaanaya ee xamar la rabay inuu ka soo shaqaysta habeenkii galabtiina uu reerkiisa yimaada maxay tahay annagu miyaan ka guurnay waddanka miyaanu baaba'nay maxaa keenay uraaga in la yidhaahdo maalinkiina waxaan rabaa inaad xamar ka soo shaqaysato maalin dhaweyto sheeko kale oo yaroo wiil uu halkan ka sheegayey qolkaagan uu ka sheegayey waqooyiga xildhibaan qaran walaal waa ognahay waa ognahay xildhibaan qaran haddaad tahay waa ognahay waxay dadkan ethoobiya iyo carab iyo waxay itashanayaan kulli waa ognahay walaal waa la socona soomaalida inta badan baan ogeyn hataa qoraalada ma akrinayaan qaarkood qoraalada hataa akriya inta qofku hadlaya hataa qoraalada dadka wax og soo qorayaan akriya wiil baa maalin dhaweyto sheekadan yartaa hadda aan rabo inaan dib adana idiin xusuusiyo meeshan ka sheegaya anu isla same time wiilkaasu dhegaystaan dhegaysta waxay ahayd gabadh odhoma ah oo gabadh oo ilmo xambaarsan ilmana wadata hargeysa bay wiilkii weynaa iyo waxaa islaayay wiil kaloo soomaaliya waa la kala qabtay wiilkeedii waa ooyey waxay tidhi kan waa dishay tidhi maanta laakiin kanaan dhabarka ku wado ma dili doontid bay ayaa ku dili doona isagaa ku dili doonawaa saxde waa ma dhahaanba hadda waxay leeyihin ma taqaana haddaad aniga shalay ii talin jirtood injire ii taqaane berri aniga ku dilaya adiga waa iska hadasheen dee annaga kolla gabdhaha annaga luuqa ka caayina kolla ruux marti idin ahaa meelaa ku gawricine rag waa islaayaa dagaala soomaali way taqaanaa taariikhda iyo dhulka iyo juqraafigana waa la wada garanayaa marka soomaalidana waxaan leeyahay war waxa ay dumarkii garanayaan ay gabdhihii garanayaan idinkoo raga inaad garan weydaan ceeb weeye ficilka gabdhihii maamooyinka ahaa ee caruuraha haystay ee ilmahooda inay ku mashquulaan ay ahayd ay u taagan yihiin ragga soomaaliyeed inay garan waayaan ilaa loo yimaado waxaa la yidhi ninka indhahala dharbaaxada kadib uga badaa la yidhi ilan maba arka dharbaaxada marka kusoo socoto soomaalidha indhoole dharbaaxada kadib uga badaa baa la yidhi marka nin walba markii gurigiisa loogu yimaado marka inuu dhaho wallaahi maalinkii reehebe la leynaya inaan garab istaaga ahay waxba markaa macno uma samaynaysa marka hadda inaga reer hebel iyo waxaas dhan inti layska daayo iyagu waxay isyidhaahdeen wayna dhahaanba markastana way dhahaan luuqyada laygu soo qora oromo weerara
war ilaahay amarkiis waxa isoo weeraraya hata halaa kugu jirto waa niman wixii ku leeyinaya adiga oramad caysa saama ku yeelayna soomaali maxay taraysa walaal dhageyso soomaali ida iscunaysa inay jaad cunaan inay cunta cunaan inay qabiil sheegan bas ayay jecel yihiin oramadii baa wasaa ku wacaysay soomaaliyay raggeeni soomaaliyeed indhahay iska rideen ninka siyaasadda noogu jiro iyo ninka kale wax noo haya inta ka dhexle wax ay kala ogyihiin ma laha marba midba hadda madaxdeena qaranka madaxweynaha sharafta leh ee dowladda soomaaliya shalay wuxuu ceyriyay db wel marka elatari ay soo martay etoobiya ay soo martay labadan waa heshiiyeen elatariya loogu yeeray ilaa haddana wax meeshaas ka soo baxay lama ogo elatariya waxay etoobiya ula heshiisay inay etoobiya garab siiso because bandima waa laga haystay waa loo celiyay walaal dhexda qaraafka dhexdeena aan dhammayno maxaan ku leeyahay aan hal dhinac kasoo jeesano maaha ninkan abi axmed le elatari inuu u siiyey jacayl uu elatari u qabo wuxuu ogyahay dhulkaas inuu mideeyo orama hadda waxay u ololaynaysaa calankii etoobiya hore weligeed lahaan jirtay macaa way gubeen hadda u fiirso meelaha shirarka ay ku leeyihiin waxay dhaheen calanka oromiya ayaa adduunyada dhan laga taagaya oo africa oo dhanba waxa calan kaloo la yiraahday wax federaal dhaa hataa ma shaqaynaa iyagii oramadiiaas mucaaradiya ka hor imaadsan uraaga ka hor imaadsan tigreeba ka hor imaadsan hadda saaka federaal baa la leeyahay federaalka xaguu jooga federaalka xaguu jooga intaasiba hadda dagaalka kulama jiraan waa oramo oo keliya waxa dadka soo weeraraayo marka ninka gurigiisa dabka ku jiday soomaali arxan u jiidi maayo dadka guryaha ku haysta dadka oramada walaalka ka dhiganaya waxaan leeyahay oramo waa idin haysataa ee iska celiya nin iska dhigaya inuu soomaali yahay baa intuu tegay bu wuxuu ku leeyahay imise percentage baad noo ogoshahay adigu xoolahaagii nin intaa u tagta ma dhihi lahayd imise adi ogosha sax macnaha daliilnimadiisa iyo riqiisnimadiisa bay ku tusaysaa ruuxaas asagii baa hoosta axmaarka sax aabiya ma laha gaaska ma laha gaaska soomaali baa iska le mana lala soo baxayo taariikhda etoobiyana lalama soo bixin ma fahamti gaaskaas inaa xanibtiin waay gaaskaasay tifidnicni geelaasi waaye marka horena intay iyagu qodaan ay soo fargashtaan waxaa la rabay etoobiya intay ogadan uu xor ka noqonaa inaanba godba la qodinba oon shidaal lasoo saarin hadda maanta shidaalkiina banaanka lasoo dhigtay waxaa la tubada filifinia la geynaya godka afkiisana ogadan uu ahaanaya haddana siduu ku ahaan kara ayagoo shidaalka xagga laga daldashto soomaali waajine ceelkay gubayaan marka gabagood waxa lala wareego walaal duufaantan way socotaa soomaaliya dhan bayna saameyn doontaa hadalkaas aniga maanta halayga gunto sax aad iyo aad boqolkiiba marka insha allah dad kalaa soo qabanaya dad kaleo badan baa ila isoo qabo aad baad umahadsantaha walaalkay qaali sidoo kale hay salaamu insha allah wacalaykum salaam waraxma awa ina axmed ninkii meeshaan kusoo qoray etoobiya fifa iyo hewelow fifa iyo etoobiya sidaan eeyo etoobiyaan jecelnaa ninkii soo qora soomaaliya hawa daarkid waa ku baloogaya aniga nacala welka midda kale inta calanka soomaaliya soo saaranaysa oo etoobiya taaga waxaa idin leeyahay walaalil calanka ma matashin calanka dad baa iskale ha saarinina ka qaata shaashadaha gabdhaha soomaaliya sidaas laguma shukaansadee nacala idin dhale amxaara salaamu calaykum ina axmeday abaaya macaanta shamsa see tahay waa ku fiican qaali ii war maanta dhan waxaan ku leynaa in axmeday kumaaday xaggee aaday abaayo qshamso wallahi waxaa wataa kadii labaadaatay ee soomaaliyeed naas dhana iska oynaayo wallahi ba etoobiya waxa ka dhacay soomaaliya etoobiya waa ka xumahay shamso wallahi dad soo arkay aanahay annaga ma fahantay sax dadkana ma yaqaanaane dadkana ma yaqaana inaa maxaa ka naqaano ma yaqaanaan
annaga Itoobiya badan la soo cunay wallahi waxay tahay in naqaana Ilaahay dadkeena ha xoreeyo Soomaaliya mid Allah ka dhiga shamsa wallahi oo qarab taagan guubaabada halkaas nooga hay shamsooy sidaa kale habibteedii ma jiifin doonaa inta nafta ugu jirto Soomaaliya kala daasan tahay saas leey u qaylina dad qaar magacayay isla biciyo waxa kale maama maliyan waa gabar soomaaliyeed waa gabar qaranka soomaaliya wax ku soo bartay waa gabar soomaaliya sharafteed iyo calaashan wanaageedii ogsooneed hadda ogaadeen iyo bata laga hadlaya iyo iyo kelil amisiya wallahi baan ku dhaartay muqdisho waxay socdaan hargeysa balcad because orana waxay ku fakartaa ilaa iyo balcad inay leedahay shamsooy warshada balcad xataa ina ayay balcad leedahay ku fakartaa oromo oromana abaay macaanta ilaahay ha naga qabto laakiin anaga qalbigeena iyo quluubteena inaan mideen oo muqdisho iska saarno oo soomaaliya ay mid noqoto wax ka wanaagsan malaha maanta waana taas muqaddas waay because ninkasta gurigiisa ugu imaanaysa shamsooy wallahi biyaha daal la isku murtin saa waa garanaysaa shirki xaafadan deganaan jirnay lagu qaban jiray ee aniga ninka amxaarkaasi kuurudka cadisaba ugu sareeyey iigu hanjabaya u dhahayeen ayaa ma dhihi kartid Itoobiya waddankayga labaad waaye ee Itoobiya waddankaaga labaad maahe waa waddankaaga koowaad wax soomaaliya la dhahana ma jirto waddankan waxaa la dhihi jiray Abdul Xabash ee maamuluul iyo maamul raxmed dhinacyaash qanjuufada iga hayay markaan xabashiga la murmayay ma xasuusataa farxiyo xaafadeeni oo guryaha inaloo jiri jira la dhihi jiray soomaali ma degaysa soomaali ay gabam anagoo furiya haysano anagoo lacagta dhiibnay anagoo ninka guriga lahaa warqad noo saxiixay sacabkooda noo diidi jireen ma xasuusataa shamsay wallaahi been kuma sheegan oo aad dhahdo annaga saanaanahay annaga waxaana xaq u leenahay annaga soomaaliyaanahay annaga ma ogolaanayna shamsay mooyinka waxay dhihi jiraa shamta way waalantahay amay xabashada nagu soo jeedisaa war shamsa cadkeeday cunaysaa ay cad wax ka qaato oo dulinimada iska day waa marka aan dhaho maama boota iyo wayla yaabi jireen ma fahantay hadda kor hadda aday xasaasiyad ninkii maleega haystay ee caafimaad ahaa wuxuu ugu dhahay in mugaadeena tahay markaas aan ku dhimay ugaadeen may laakiin Soomaali muqdisho aanahay markaas wuxuu ugu dhahaa shamsa mugaadeena saa ku dhimay aniga shamsa isku meel aan ka imaanay markaas wuxuu yiri okay waxaan aqli ugaadeen ku yiri waa dabayl shamsi aan waa la yaabay hadalkaas ugaadeenka waa dabayl marna intuu kaaga imaana marna intuu kaaga imaana aniga iyo muxuu ka wada ayaan leeyahay waa iskaga dhaqaaqay ma fahantay abaayoy hadda layna ma arkin dowladdeeni markay duntay wixii ka dambeeyay waa Itoobiya waxa la isku adeegsanaa waa innaga isla innagun baa la isu keendilay marka abaaye waa layna ogaaday wayna ogaatay inaan abay macaan dad daciifan laakiin Soomaalidu waa dad haday kufto istaagtay Ilaahay hana istaajiyo korna Allah naga dhigo shamsooy adigana halka guubaabada kaay walaal shamsooy maanta saakana waa iska oynaay wallahi billahi baayo wallahi saaka markii la yidhaahay jigjiga qabsatay markii horeysa waa reegro way isoo sheegeen waa rumaysan waa aftiga waa waxaan aftiga jigjiga miya la qabsaday jigjiga waa la qabsaday in ilayna waa la qaato uu dhah macquul ayaa noqon weysa facebook ka soo qabana arkay madaxdi shalay aamusnaam oo maxaa ku leeyahay la garabka ahaa oo markay lahaayeen shacabkooda ilaa warwaal waxna dilay u oromo federaalkeedi waayeen niman yahow maxaa idan dhigay aawaynii booliski ilaa bakoor intay waraan dadka dhammeen jiray soomaalida basmay ka adagayn ay shacabka reer Itoobiya ay lahaayeen reer soomaali galbeed ay lahaayeen waxaanmaya shibay ahaayeen saak markuu waa uu ku biriyay waxay bilaabeen inay idaacadaha ka hadlaan idaacad hadeer waxba uma tarayso arrintan anig mar horaana ka soo hadlay Itoobiya waxaan ka soo tagay ilaa hadda aniga waxaan ahay iyagoon ogaani mar waxay dhahaan yaa tahay ma waxay dhahaan soomaali ma tihid siyaasadda iyagu jarta iyagu dheelaan baa la dheeli jiray ilaa aniga comitiga ku jira jaaliidu aniga ku jira oo xaafadda guddiga ka aha wayga meelaan ka imaaday gara waa soomaaliga ay ku dhagaan waa kula dhaganahay qofka haystaan waxa lay xaq maa ku haysatid haddaa xaq ku haysdi oo dami ku haysan maxkamad saara soomaali dhulkan kaba cadaan bay ku soo gashaa halkaasaa ugu jiri mawaqta ilaa hadda iyagoo waxaan ahay mabi ogaani laakiin inaan soomaali ahay cintaan meeshan ka soo jeeda ma waxay raadiyeen waxaan anigu ahay aad bay u raadiyeen hata kuwa siyaasiyiin oo jaajisiin af soomaali waa la ii soo diray ma fahantay shamsooy yaa
annaga la isku keen adeegsaday midkan hadda matan adiga ga raayiga fiican la aniga fadhiya lay ka soo dira adiga dhulka markaan ku dhigay aniga la igu soo keesana saddexdi dibi aanay saddexdi dibi ee ilaahay waxaan ka mareeyay maanta maraysa inay labada kale intay fahanto ay soomaaliya mid noqotay ilaahay qalbigeena qulubteena uu mideeyo laakiin dadba waxa maanta aan ka fakarayn dadba waxay ka fakarayaan anagu reer hebel baanay ama meel hebland dagaciimo soo aadayso wallaahi oo billaahi dagaalkii 77 ayaa waxay tiri alla ethiopia soomaali soomaali waa mid aniga shila waa hal shilina iyo tahay soomaaliya xagga ugadda waa soomaali xagga ugadda waa soomaali marka anaga waxaas ma fahansanin abaayo ilaahay qalbigeena ha mideeyo waana ka xumahay wallaahi gobolada waxa ka dhacaya abay kilinaamista wallaahi waa ka xumahay waa ka xumahay waa ka xumahay maanta waana la ooyeen maha yar leena laayay abay xilligaa dagaalka lagu qaaday military qabsaday ee la jiidjiidaya ayagoo la jirgalaacaya weliba la jiidjiidaya la jiidjiidaya oo la leeyahay wayaara ayaan la shaqaysiin waa wiil yarba hadda ugu horreeya waxay soo dhiganaana hadda sheer soo dhihay ee ay ku kor alalaasayaan cadda waxay ma yaqaanaan boqoramo intay gaboobkeedii cunto bay misna alalaasaa bal maxay ku alalaasaa ma qof muslin oo la dilay ma alalaasaa sharciga se u binaynaayo qof muslina gurigiisa jooga inay dilaan adduunyada kitaab gaalay kitaab muslimeer ay ku banaynaysa malaa ee ku kor alalaasayaan ayagoo ciidana ayagoo shacaba waaba dugaagba nimanku waa dugaag dugaag weyn wallahi amxaara hadda koor farxiyo hadda koor waxaan ku dhahay idinka tigray baad eegtaane amxaara waxaa ka xunaanay may xasuusta farxiyo amxaaray oromaha soo dhaweysani ma xasuusta oroma waa muslina ugu tiri ma xasuusataa farxiyo oroma dadma oroma waa duli bikoshamigaasheegaya waa ogay aniga saftayga tigreya u badnaa wiil tigreya wuxuu igu dhahay gabar yaroo niciimo yare gabar xabashila iga disho wiil iga sareeya shaqaalo u ahayd markaasa abay xabashi ay taasi ahayd gabadheeda yartaa kala tuureyso tiiba intaan ku xanaaqantan kaldar ka qabtaan dhibbaaxsho ugu shushubay anigana farxiyaa iska ahaye ilaahay amarkiis saddex oromo ah aniga islaamnimo aan wuxu quudin jiray oo narka siin jiray oon cuntada siin jiray aaba abaye tigreyda iyo xabashadii iga soo hormartay ka waran haa waa isku mid saas waaye waa ogtahay maxaa jirad maxaasusataa maalinta baska ma xasuusataa labadeena keliya oon taagnay maska ma xasuusataa maxasuusataa marxiyo aaftahay nayaaaraa weer iska saar aloer baska nalaatiba inaan galno keligeen bas nala eegay wado dhan oo keligeen aan taaganahay qof aanu simeertooda ganaan jirnay oo ethiopia isla naqaan maadaama iisoo gasho wallaa shabsoo wariga taag naya hanta qabsaanmaoolay shoolay jiiradii shoolay marka xeeg naloo sheegtay ma xasuusataa oo la dhahayso ee soomaaliya jinaajo iyaga bas isisiinaya annaga naloo diday inaan galno soomaali waxba ma oga ma ogtahay soomaali hortay ku jiraa ayaa markii dambe naya xeega sheego ama eeg sheego ya marka nimankaasgabanteena yaqaanaan garbisaarteena yaqaanaan maca garbisaarteena yaqaanaan etoobiyaanka ma ogtahay markaaaaaiyaa soomaalida waxaan dhiig lahayn inay yihiinba absolute abaye wallahi ilaahay sharkooda hayna mootiyo ilaahay sharkooda hayna mootiyo taaniina shamsoy maanta wallaahi hala garab istaaga reer jigjiga iyaga waxay fiiriyaan cabdi ilaahay wuxuu xumeeyaa maanta ma taagno ficil qaadasho maanta ma taagno halganka halkaagaa ka wada oramadana wada buri ninkii ku dhahaa calaashaan oo meel mugdiya kaasoo wacaa ama oramaha uga shakadana sixirkoodii hadalkooda ha ka qabanina baloogii dhalin isku dar aabbahood cunooyin anigi laakiin markaan ka qaban waayo codad bay soo duubaan marka dad badan aniga oo frangis lahayn oo messengerka igu soo qoro message markaan ku dhufto marmar waxa arkaa inay iyaga yihiin waa dhigaysaa waa balooga hataa qaarkooda waxaan ku dhahay 77 maay leewde naamelad anaa kuusoo diray sawirada la ii soo diray dadka soomaali dhammaynaaya iyo saxnina ee ugu sarraysa ethiopia inay yihiin oramo waa ninka abi axmed ree wasaaraha madaxweynaha gabiya warqi oo madaxweynaha ah iyo ninka haysta kilir araabta haysta ee oramaha lama mangasay dhahaan ee inay u diyaar garoobeen dagaalka ay soomaali ay kula jiraan aysan ahayn hataa soomaali ethiopia hataa ay ka sheegeen bbcd hataa ay ka sheegeen raysalwasaaraamaaaaheegeen inay dagaalkaas ay soomaali dagaalkeeda dhan baan kana hayeen waa run soomaalidu waa dad lala noolaan karo uu yidhi oo calashan wax lala qabsan karo calashan waa dad la gumaysan karo aqliya maskax aan lahayn waayo hadalka dib u fasir
marka dadka kalena jaalis aan siinaya inagana gaar aynu kusoo wacaynaa shamso ilaafiyo saaxib wallaahi bilaahi guul iyo gobonnimo shamso faran laha kaa dhigaa baycadoo allaha kaa qabto xaawataa kadii labaad booraal ku qoraa shamso faran wallaahi bilaahi ka qaba hooy macan ilmahaagii ay dhibaaye amiin walaala macaanta qurux ee kayraana kuura geynayaa guul iyo gobonnimo axmed waa ku aqaana aad arsaada joogtaa ii jirtay ufin jirayda nacla ee jirtooda ku yaala waxaasaduwa waxay kaligdhigaa kaor annagoo dhex joogna cayn jirnaa ii jirtay uf aan kula barbar jirnay in anagu soomaali aa nahay cabdicasiisa wuxuu igu yiri gabar intaa mar inay dhaqday aan ku heshiine waxay damacday inay qiyaanto calashaan ay si kale iyo baawur baawur iyo isticmaashanaa waddankaygaa joogtaa iyo biyihii dharkay ku dhaqasay iyo baafkii aan ku garaacay shamsooy cabdi cabdicasiiskii wuxuu dhahay oo xagga maamadii ka dambaysa ka imaaday wuxuu dhahay farxiyo adi ma waalantahay kula joogta war meesha rabna aan joognayna gumaysi kuma jirin akunto in jirta badan waa kumaasi tiya maanta waad kuusoo shubay wadanka markaas waxa haystay markaas welib waxa haysta awagayaa noolaan dhinta moogta waa xusuustaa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 a
gacan bira lugay abaay waxay soo saarnaa iyagoo arma calanka soomaaliya ay soo saarnayaan ma ogtahay abaayo dhowr iyo labaatankii sane dowladeenna ee duusanayd afkeenni ay barteen dhaqankeenni ay qaateen waxaaban ka baqayaaba waddanka inay naga qaataan walaala ilaaha ma leena wal ilaaha na fakiya bal ilaahay soomaali dhiig ha u yeelo mid ale abaay soomaali way sixiran tahay sixirka allaha ka qaado waa runtaada xabiibti waa runtaada waa runtaada gabaraha waxay dhahaysa aramada waxay rabaan tiri inay ka tirtiraan cifka soomaalida xal iska celiyay taagan tahay gabar halkaana waxaa lahaa waray arrintaa fura hooyooyinkaaa dhiigu la gabdhaha dhiigga leh hay soo cadsadaan barni abaaaad waan ku hambalyeynaya bay dadkana jaanisan siinaya waxaan ugu booqayaa soomaali ethoobiya inay kor iska dhigaan ina ilaahay qalbigooda miday innagana inaynu garab istaagno dadka u dhow sida abaay macanto hargeysa oo kale muqdisho oo kale waa in dadka la taageero waa in la garab istaago waa in saadka iyo biyaha iyo xoogga iyo hubkaba loogu deeqo jaaliyadaha soomaaliyeed ee yurub ku faafsan waa inay dhaqaalahama qaadanayna midaa waxaan u malaynayaa oo elenf in la sixiray oo cabdikariir qalbi dhagax lagu sixiray oo elenfna halkaan baaqa uga diraya oo elenf waa ogta inay soomaalisa idin garab taagneen sidaa hiil iyo hooba rag iyo dumar idin garab taagneen waa in la istaago oo la mideeyo oo la ismideeyo oo laisgarab istaago walaalaheena lagumaaday gumaadka uu saaka iyo shalay darad ku bilowday guul iyo gabanimo shamsaanku jecela shamsa mursal waa soo waceynaa sidaa kale saaxiib walaashay dhaqaale aada ku jeclaa ilaamii soomaali farxiya axmed waxay ahayd gabaran aad saaxiib u nahay aan isla deganaan jirnay addis ababa si fiican u taqaana orono iyo dhaqankeeda bulshada ku neceb waad ogaan kartaa bulshada markaa dhex geshid qabaa'ilada soomaalida neceb waa ogaan kartaa because annaga waxaan dareemi jirnay oromo markasta inay na riixdo oromo inay markasta na riixdo oo ay soomaalida ay neceb tahay wayna dareensiin jirtay laakiin dadka kale sida tigrayda oo kale markaas maamulka haystay inkastoo ay isku midan yihiin haddana waxayna dareensiin jireen inay macnaha ficilka oromada nagu samayso naguma samayn jirin xafiiska oromada ninka oromayga haysto iyo xafiiska ninka tigrayga haysto wallahi labay noo kala ahayeen waxaan xasuustay inna la dhaho soomaali zaaray isatum ya sokorta faylka markaa u galla soomaalida saaka sokor lagama gadaayo ina la dhaho shacabka ethoobiya la siinaa marka waa qofkan cumar qabo walaalo marka dadka annaga waynu soo dareensiin jireen mota qaraarkood waa soo aragnay laakiin soomaaliya aan ka warhayno halo
الو شمسة. السلام عليكم ولالة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما في عنت ولا وفي عنا ولا على سود واو سود واو إن هلو مركا عن صورة وقرأت برنامج كاسوحي واحد بدن أنك هاد الجلسات وصابي لعوتي شمسة هرت إلى نو كاد ده يهدي سومالي ده اللي لهيد إن بقول هبلاده عادي قو كلا أه أي كوف ليد صح برنامج كاجنا والله سعلا وحنا على جاي على برنامج كنا السومالي دو كم يدو دو السومالي دو نهدا يدو دو يجو يسوب وحيد حمان ده عايز كده حساران ورمت شكت حبشي بيو كبر ما ين حبشي نو إني جد سمن سمن دقيين إني الدنيا دي نو جت كيف يجي نو لبيه تمن مليون بين هلا بيه تمن كام مليون نه وحن أوجه هاي إن أي تتكا إلا سجاشن كمليون جاران بيو كبرني صح كودي مركا ديرنان إيه جي سينما سومالي لغو يقانا لكن سومالي دي مكايا دي باسكايا ركالا دادسان هادي وحاسو ايكا دحبحان حباشي ما سو دحقلي كارتو حباشي ما سو دحقلي كارتو واو مايانا إيطوبيو ميلا مسكي علينا سوين سوين إيطوبيو ميلا مركا إنقا يابين سوين سوين مركا إنقا يابين سومالي ميلا بصوة خفصتاي إيطوبي واحد قالت رجي دفاع وراكو جري إنا ننك أسكر قاعد دقالما يدفيس في وقف فلان إلا وقد انت ودقالما يموت تاي مرك الساس رجي أو دفيس في وقف فلان فان تي صادر تي سومالي لا سلا تكتاي مرك هذا سومالي وكرا داسن تاي وحي سلا دا واتكفى إلي سنكرتا سومالي أيضا اسكوتش يدي واتكفى إلي سنكرتا بي سلا دا هاي لكن أرن كانيتي وأرن تي سومالي كوميدو لهي ولكن نبي سامرة لوقا أنت وحق لقى صدرها أنا لوقا على دك دكار فهاي ما عنده مركز ود الجناية لوقا لو لوقا وحبك موسو قال لي كلامنا أرتا مر هدانا إلهي كبقنين والله هرجي هرجي سان شيء قال هرجي سقر شمسة وحبك سقر يا شمسة هرجي سقر جوني يا الله على الله على الله على الله يا يا تنه مركا اورمد وي كوغو جيرا مي الله غوار من الغوار سما غوار من الغوار سما يو قرنتا ما شاء الله وا غوار سومااليه ما شاء الله waxay leedahay oromada wa cada way hala iska celiyo ee fosiyo sidoo kale to fosiyo nur gabdhaha soomaaliyeed dig bay leeyeen wallahi billahi gabdhaha soomaaliyeed ma sha Allah gabdhaha ilaahay nasiyay rag ayagii qaar kood mi ku wacala soomaali u saaran yahay baa mees oroma fifa ku soo qoray inay soomaaliyeed inay soo saartana war calankii aan la saarnaya war ma ogtahay أني قاعد أيام أروح عندها إلى أوروبي بنشي على واحد عندنا أستانت الصومالي أسر نجمع أخبراي أستانت على صوت أستانت مرك عبد ساق أو قوة قبت عندها إلى أخبراي ساق برام هذا ولا أرمه أرمه واحد نوع عاكل هذا اللي هو أرمه تاني أرمه إيه أرمه ده أنا وحبه وما نان هاي السن واحد شراه وما نان أقول الدنيا ده نحت عدد مغضى أرمه ده ما يهين هذا نايم كأفريقيا ده تفوق بدن بكم يديهين لكن ده عدد مغضى ما يهين أو أود بلجو هيي إمي كتكري بها هي تكري وارهرا هي توبيا وقول ير ير يجا أنت جميسني أنت هاي السما ده حيد هوس فوري إمي كم هذا حلك أنا إمي كنا ملا إنك إنك بلعب يعني لك وين سكيل وين سكيل إنه سماري لا وين تكان عدو جيدا صح سماري عدو جيدا وين تكان عدو جيدا وين تكان يا تروح أنا كلي أشياء جسات تدي مقالو ينكي كلي تشوغانة مي كمقدسة كلي بوساسة كلي هرجيسة كلي ee wala saari kara ilbiriks wal gu saari kara imika tusaale ahaan argeysan wax garanayeeda oromada gowaan ee ku jira iska soo gufa arintana ay tinaman ka wasa waxay ku soo tashanay hadeer wax qarsoon ma waa wax bayaan cala waa wax sirra waa wax siyaasadeed oo aan qarsoonayn ay ku hadlaan walaal waxay rabaan marka ay dhulkan ay soo qabsadaan marka ay ciidamadooda idin ku soo dhawaadaan tan gudaha joogtan wallahi dagaal bay idin ku bilaabaysa maanta waa maalin adduun hadalkaas aniga ha layga gunto markii ay idinku aad ciidamadiina ay ciidamadooda ay soo dhawaadaan ay soo dhaafaan jigjiga ay hawdka soo qabsadaan kuwa gudaha jooga hadda idin ku bilaabinaan ku dhahay sanka dhagaash gabdhaha waxay xaraga ay u durtaan sanka iyo dura wallahi oo billahi talaahina waana go'aankooda mana qarsoona mana qariyaan qofkii afkooda yaqaana ayaa yaqaana qof kasta oo oromo ama xaarad hadalkeed yaqaana ha dhagaystaan wararkooda ka baxa tv-yadooda hadda geystaan madaxdooda siday u qudbeenayaan
hadhagaystaan inay leeyihiin dagaalka hadda ka socda ee tuluguuleed iyo maxaa kulay dhulkan ka socda inay dhaheen soomaali baa dagaalkaas ku jirta. Wax soomaali oo meesha weerar kasoo qaada ama ciidan qaran leeyahay soomaaliya inay meesha kasoo dagaalgelin annaga og ayay haddana iyagu waxay iska dhaadhiciyeen inay soomaali dagaalka kula jirto. Marka dagaalkaneti magac soomaaliyeed buu ku socdaa, walaa ogadan buun ku ekaan doonin, walaa soomaali galbeedun ku ekaan doonin, walaan hawdkaasun ku ekaan doonin. Meel alla meeshay kaaga soo dhowday oramay guruu gur kaaga ay kaaga jirtay kaaga bilaabi doontaa. Hadalkaas wallaahi meel ha layga xiro. Soomaaliyay adduunyada biyomaniin maalin ma gurayno. Hadalkaas ani ha layga gunto. Hadalkaan ku hadlayana waa hadal ani aan soo fadhiis, halkaana ma soo fadhiisto wax aniga uhubin iskagama hadlo. May wallaahi horta soomaali waa dad adag. Shamsay soomaali haddii aan anigu eego maanta dad aan u baqanayo ma aha, dad oromo iyo xabashi ka habranayana ma aha, mana dhex geli karaan. Laakiin haddii la baraarujiyo soomaalidu dheg bay wax ka maqashaa. Haddii hal mar loo sheego la yidhaaho war oromo iska saara ooyaydii soo dhex geli, waxaan ogahay inay baawar iskaga saaraan leeyihiin. Maanta dee haddaynu soomaalida u baqanayno dee bila awood ay tahay waynu calaan cali lahayn, laakiin awood way leeyihiin soomaaliya, awood way leeyihiin. Waxaan ku yidhi oromo iyo xabashiina ma soo dhexgeli karto, laakiin dee si hoose inoo soo dhexgelayaano waa kan isagoo dawarsan iyo imika halkan nala joogan. Iyagoo waxaan ku yidhi baalashla'a isagoo baabuurtii dhaqaya, waxaasay kugu soo gelayaan hoose. Laakiin iyagoo caadiya ma imanayaan, shaqo hoose ay hayaan baad leedahay, shaqo hoose adiga raygaagu waxaas leedahay, shaqo hoose ayay hayaan, laakiin shaqo malatari bay hayaan walaal. Taa ka baraaruga meesha xaaraaye taarwalo kaaga noqday oo nin waalan iska dhigay, weligood bay iska dhigaan, way iswaalan oramada, majnuun bay iska dhigaan, waxay iska dhigaan. Waxaan jirin markay soo galaan kulligooda, laakiin waa wada basaas meeshay galaan. Soomaalida midi kale walaal dowlad kantaroosho oo guryoodii kantaroosho oo waxooda kantaroosho oo heerkaas weli ma haystaan. Dowladdan isdhexeysay u burburtay, wax isku kaya duwa ma laha. Hadda qofka Hargeysa soo gala meeshu doono ka degaa, meeshu doono cid ka warhaysa hataa ma laha. Muqdisho waa sidoo kale, haddii walaal nalaga warhayn lahaa dhulkeena u xisaabsanaan lahaa, wixii nasoo galo, wixii sharci wato la kontrooli lahaa, oon haysan lahayn sakuura darcada waddankeena. Cadowga waa laga jiri lahaa walaal, maxaa baha la galay ni naga dhigay? Baddeeni baa la gurtaa habeen iyo maalin, oo hadda waxaa laga doodayaa maxaan ku leeyahay dakad, waxbaa laga dooda kuwa aan cidiba ogeyn baa waxaa fadhiya xeebaha Soomaaliya oo dhan, hadday ay bari tahay iyo hadday badoon indiya tahay. Wallaahi oo billaahine waa arkaa ayagoo jireefka saas malaay ugu dabalaayo oo dhalinyaradii ku baxday oo ka kaluumaysan weysay. Marka soomaalida wax ay kala og tahay dadkeenu waxay ku foogay intaa berigay eegaan baddu waa lagaaga jiyay. Inta berigana walaal oromo askaraa lagu soo diray, waxa ay qabanayaan ha eegin walaal. Giddi wallaahi waa wada askar. Hadalkaas aniga maanta layga gunto, giddi waa wada askar militariya waa. Waana rag qoran oo meel lacag laga siiyo oo xaasaskooda ilmahooda markay kasoo tagaan biilba meel loo saara. Inta xaasas kale inta kalena waa dhalinyaro yaryar oo adiga raba inay adiga ku qabsanaa. Wacalaykum salaam canab aadan. Marka walaal dadkaneyti dadkeena soomaaliyeed in badan bay hurdo ku jiraan, hurdo dheer bay ku jiraan, hurdo dheer bay ku jiraan. Soomaalida maanta ku quus qaata waxa la yidhi dibiga qal weeshaa ku quus qaadatee. Marka way idinku soo bilaawday maanta ninkii jibtiga waxa uu ku qabsaday adiga ku dhimi maayo. May wallaahi horta soomaaliya wax jilicsanaanta imika wanu yaro jilicsanayo, laakiin inkasta imika aynu maanta madaxa la soo kacayno, maanta dawladdii soomaalida wataa iftiintee madaxweyne aynu halay, soomaalidnimadeeni meel wanaagsan bay maraysaa. Ilaa 30 sano aynu bilaa dowlad ahayn moogtay ya, laakiin maanta madaxa aynu la kacayno, laakiin markii hore jilicsanaan bay naga heleeno dee inagaa iska yaro kala qubnayn. Laakiin imika ku baraarugnay dee imika dowlad jirtaynu nahay sodonka sano walaal iyagayna kala dilaya oo hubna kala siinaya. Sodonka sano ayaan dilnayna, waayo soomaaliya malaha hub meel ay ma samaysato. Intaa waxay naloo soo kala marsiinayay noo keenaya beebesheega iyo kaarayaasha iyo maxaan kulay hubka baasuuka ee qashinka balaayada dhacaysa amxaaro leh waa kan isqarxinaya oo shacabkeena meeshay ku bulusan yihiin isku qarxinayana. Sida adduunkan uga galno dadkan loo yiraahdo dadkan dad la celin kara maaha. Soomaali hadda ka hor waxaa la ii sheegay adiga 2016 waxaa kusoo degtay niman qaramada madow u qaabilsan, waxay u qaabilsan yihiin 2 jeer leena tagaana lagu dhahay wadamada caalamka. Wadanka xornimada la siinayo gumeysi ka baxay, wadan gumeysi lagu soo rogi karo. Gumeysi hadduu uus nabadeen waa gumeysi loo keenayo oo wadan kale lagu wareejin doono.
والله مقدش هيكون صوت دجاج. إيربورك إيربورك يعني كان نقدر رجع سمع فهمتي إيربورك ما المحيط صار دونة مركا صومالي ذو واحد بدل ما كبر قبته واحد في رنا والريه والبريه والدلي يا ريه والبريه والكدوري واحد على رير قن صح يا رير قرع واحد إذا كفى إذا سنة يا الله إذا هاي السنة وأنت عصو كليه من واجب تاتا والنوبة دفاعنا اسكا كان عليا اسكا كان عليا وحي ارمنا هذا واسكا كان علينا نقول كانوا دفاعنا افي ادن بين كلمه هاري دون ان شاء الله باذن الله تعالى صومالي رجع سيارة واي وحا كان اوغي واتات كو ايتوبيا كو بناس داري وحي وقاليسان روشكا حدا ودن كودا ماركي روشكا او نهاي ودن كاغا انا صومالي كاغا ساري صدن صرا صدن صرا اي اي او كصحيح ده ايتوبيا انه ذهب كقرطو ميل قبر من جستر داني وانتي الى هذا روشه ذهب كقرطو شركته هذه الى هذا بحنت اي صومالي او قرمدين با الى هذا اي كقطن ذهب كايتوبيا الى هذا وحا قرطا روش يوكوبو سي صومالي او ساره ماركا صومالي واتي انه كلفتي ان ذهب كي لسيسان دد كلي او معناها او حتى افريكان اهين ماركا صومالي دد جيسيال واي دد كين بها اسكت تراي او مرين اي صومالي Soomaali ayra isku jeedo ku haya ma aragtay waxa idin leeyahay Soomaali hal maalin haday ku midowda hal maalin ay ku fuuqsanaysa horta ma Soomaali anigu waa mid baan ku sheegayaa Soomaali maalinta cadaw yeelato way midoobaysa laakiin haday Soomaalida in gabigoodba wax gabigoodba hadii aad si weerarto waxa u dhaqana dagaalka maalinta cadaw yeeshaan cid kale oo la dagaalanta helaan maalinta waa midow way israacayaan taa ugu لكن عادوا ده يدق الكود وين يجوز هاي استنا ده أتكلم وياه يعني يجا استيلة سومالي جبوكتي صح ماركا ولا ما أنت إيش أقول سان بس ده بدنا كريتا إيشوا قبلة أنسوا قبلنا يا إن شاء الله ده تصير جيس نقول والله أنا كنت على ده كاميرا ده قلاش يلقى حد لنا من جعلي أصلا نينك دو أوراي جيسو جيما نايس فسيح ونودي توا أذكر أنا أحد بنكو جم هادنا قياهير كات سومالي نمدك كجادي haddaan boqol gabdhood oo in halka aad ka gaarsiisan tahay oo kala gaaray helayno Soomaali waxaan u maleyn lahayn in dibgeedweena mar israac leeyd oo gacmaha is qabsan lahay wad ku mahadsantay walaal shaqsi aad baad ugu mahadsantay walaal ma mahadsantay walaalkayga qaaliga aad iyo aad u mahadsantahay ila adag baad noogu jirtaa ilaahay ha noo ka daayo aamiin kulgeenaba ilaahay ku yimid waa naga dhigo oo cadawga iska celiya ay walaal aad ku salaamay ay salaam alaykum اقرا ولا لكم سو قبان كرايو يعني صادر باقرا بيكوز هذا لده بدنا كما غبدان انك جرى ويلك لكن اسمك غو ان هاداري وكو دغنيا هلو عمر مكو جرتا عمر ولا لها داي مقلي صدق عنتا ذكاء قدود كتابل انو كو دقان شعلا هاي كيغا وكف بلا اي هاي Alelayo, anago ko sinigay. Nabadu ka aliwaye. Hello. Hello, assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة برنامج Soomaaliyeed ina horumar iska dhicino ina horumar dagaalno ina wadankeena ka sarno ina noqono Soomaali isku xirno garatay warun walaalo warun laakiin kaamirada wajigaaga keen walaalo maanta la isma qarqariyo ma fahantay maanta oo kale geesigu banaanku yimaada
waan ogahay waa ogahay walaal macaan waa ogahay geesiga bannaanka oo yimaada waa taageersanahay barnaamijkaada la socday marka mid yani ma arkin aan aad taageersanahay ma garatay sax saasa lagaa rabaa marka dadkan iskala qolqolaynaaya iyo dadkii aaminsan inay federaal ay qabsatay jigjigo maxaa ka leedahay ma federaal baa mise waa oromo waa etoobiyaan waa oromo oromo weligeed waa lala dagaalami jiray etoobiyaan hadduu ku qabsadane gurigeeda ma sii filinaysid ma garatay waa run gabdhahaadii bay fuulayaan adigii bay ku gumaadayaan marka hadday fursad idiin bannaantaha hubka ha la qaato ha la iska dhiciya nimanka oromaha la iska dhiciyaan waa sidaasaan aaminsanahay because hadda iyagoo dowladdu sibasaanahay leeyihin waayo hadda waxaa lagu leeyahay aniga sheekadan mar horan ka hadlay nimankan inay rabaan inay soomaaliya oo dhan inay u taliyaan ogaadeen iyo waxaasaa ka hadlaysa soomaali dhan arrina inaan qabsano aniga mar horan codadkooda dadku waa dhegeysiyey siday u hadlayaan wax kasta waa dhegeysiyey laakiin dadka soomaaliyeed way iska indhatirayaan hadda waxaa la rabay markuu ugu tagay inay axmedkan markuu ugu tagay abiy axmed inayna soo dhaweynin ee weji gabax ay ku mudahraadaan bagabigiisaba intay ordaan baa calankii ogaadeen ee lagu yaqaanay ee rasmiga ahaa intay qaateen ee xidigta soomaaliya ku dheganaa bay meesha ugu ruxayeen jaa wuu soo qeymayay inay rabaan raggii ummaddii qurba joogta ahayd ee soomaali galbeed u dhalatay ninkaas inay soo dhaweeyeen saaka weeraraab lagu qaaday ayagoo kuwii hoose ay gumaadayeen bay misna weerarkooda sii ballaariyeen waana xaqiiqa waxaan aniga ku hadlaayo oo aan u qaylinaayo waxay rabaan etoobiya inay soomaaliya u taliso sax waay sax waay soomaali galbeed hadda waxaa looga baahan yahay inay yani u wada istaagaan siday iskaga dhici lahaayeen siday maamulkooda u shaqayn lahaayeen siday u ahaan lahaayeen soomaaliya isku xiran ma garatay sax marka waxaa rabaa barnaamijkii a wadaan waa inay adigana ololeysaan waa soomaali kan muqdisho jooga iyo kan etoobiya hello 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 ha taleefonka dhulka kaaga dhacay miya taleefon ha dad baa iska kaaso okay walaal marka run ahaantii waxaan ku dhihi lahay barnaamijkaada waa barnaamij aad wanaagsan soomaali galbeed ha isku tashtaan ayooda ha ka tashtaan hala dagaalaan cadowga ha noqdaan dad isku wada xiran oo yacni dagaalkooda yacni midaysan yahay fikirkooda midaysan yahay dadnimadooda wanaagsan tahay oo isku xiran ha noqdaan ma garatay haye marka muhiimadda waxaa waaye maanta haddii oromo ay yacni ku qabsato wiil halkan aydho ay wakti badan maayo bal hadda wax lagu kordhinaya aan soo arko aad baad umahadsan tahay walaalkay qaali aad iyo aada umahadsan tahay sidaa u hadashay dhammaantiin ragga soomaaliyeed waxaan leeyahay cadowga ha layska dhacsho insha allah kheyr badan baa idin rajaynaya insha allah walaal aad baa kuu salaamay wiilkan aan soo qabanaa bal hadduu wax muhiima ii hayo qofkaas kamerada ku dhigtay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu waan fiicnaa walaal ii waransaytihiin oo caafimaad ka warabo xagaa dhagahan gashan waxyar in layga maqlayeen kale may maqashaada marka dhagala-aanta ahayd bufasiix ahaa codkaada maka bixiyaa marka dhagala-aanta caadu noor walbu iska yahay laakiin
وأنا كبير هنا يا وأنا سلام يا ولا الله أديك أيوة أصحابك كل شيء كتبه and عدي دبي كده جسنا إذا محام كره سومالي آه أنت هذا كده جسنا إذا ما تين أديت بني السلام يا وحيلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي حرب أنا وحير وحي أن مارت حوجة أن حينا أن كبيريو كينا أنا مارت وده جسنا هي وحوقا وقت يربا مرتي أنا هيستا مرتي أنا ويردك دقي مركا عند بعينا وحوقا إن لا شر قريبا ركتي أريما هن ما أنت يحلي كده عي وطنك أو أريما سيو عصبة كوي هراء أو هراء يوجا وضع هذا لي وحوي حالة وطنك كتير تا وحالة غلبسن وحالة أذك qof kasto aqli lana uu sugayay inay sidan wax u dhacayaan iyo si ka daran sax wada waraag wada hadalnay ahad waxa hadda bilowday oo maxaa guraada la rabaa in loo rogo mar labaad loo rogo maxaa guraada xaaladii aan hore uga wada hadlaynay dagaal u dhaxeeya Itoobiyaanka kale shacabka iyo kan Soomaalida oo ay durbadiiba ay bilaabeen meel alaale meeshii maxaa ku raaday Soomaalida gal Soomaali galbeed kamida magaalo kasto kamida kinsadii ku yaalay bay waxa gubay ciidamada Itoobiya sax taasna waa point kale oo maxaa ku raaday ay caalamka rabaan inay Soomaalida ku soo jeediyaan oo maxaa ku raaday xagga diimaha waxa la taasna taana laga digtoonaado oo maxaa ku raaday isha lagu hayo taas waa midaas een tan kale xag kale taa maxaan ku raadaa kacdoomada iyo dhibaatooyinka meesha ka jirta tala bixin baan maaragtay aan ku leenahay ee dadkeena qurbaha jooga iyo wixii taalo kuleena ee aan samayn karo iyo wixii tala bixin aan u leenahay sax een when la wada soconaa xaaladaha meesha ka jiray anoo hadda saddex magaalo la hadlay oo maxaan ku raadaa magaalada Goday waa la hadlay saaka qabridaarana waa la hadlay jigjigana waa la hadlay sax een illa iyo maxaan ku raadayay in xalay iyo maanta waa xaaladda aad baan u qiimeynayaa aad baan wala socday sax waxaad mooda maaragtay in ay hadda tarafara ka baxday oo maxaan ku raadayay ay maxaan ku raadayay sidii ay inagu markii hore ay uga hadlaynay inay ka bedelan tahay waxaan awl hore ka hadlaynay Cabdi ilay iyo maxaan ku raadayay dadku ay qaar kood ka hadlaayay qaar maxaan ku raadayay si kala u dhigayeen Cabdiilay iyo dhagartiisa iyo Oromo iyo wadan bay rabtaa iyo maxaan ku raadaa kan waa si xaaladii way sii dhaaftay sidii sax waa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo Oromo waxa weeye xaaladda lagu jiro waxay rabaan qolyaan maamulka Oromadu inay afmacaan siyaasiyiinta iyo maxaan ku raadaa dadka Soomaalida qaarkood inay afmacaan tusaan laakiin fikir kooda saliimka ee cad waxa weeye in ay noqono dad ay Oromo gacanta ku hayso haddii ay cid maamulo meesha u dhiibanaysan nin Cabdi ilay kaliita oo ay ah oo maxaan ku raadaa iyadu ay soo samaysatay oo wax allaale wixii ay u yeerinayso maaragtay fulinayo inay meesha keensato sidii ay Oromo sida Tigrayno adoonsanayeen si ka daranayno adoonsadaan bay Oromo rabtaa laakiin midaas shacabkeena geesiga ah ee meel kasta jooga waxaan ugu baaqayaa anigoo ah Maxamuud Yuusuf Gaboose oo maaragtay codkayga horta ku hadlaya shacabkayga waxaan ugu baaqayaa in ay iska celiyaan iska difaacaan ciidamada Oromada ee soo duulay ee maxaan ku raadaa qabsanaya deegaanadooda maxaan ku raadaa guryahooda ugu imanayaan iska celiyaan baan ugu baaqayaa inay mudaharaadaan baan ugu baaqayaa inay dagaalamaan toori iyo xabad iyo waxay haystaan inay isaga celiyaan baan ugu baaqayaa taas waa midaas tan kale oo maxaan ku raadaa dhanka siyaasiyiinta ee weli waxaad moodaa qolyahan kirilku inay si dabacsan ay markay wax soo duubahayaan fiidiyooda inay uga hadlayaan ciidan bay haysteen ciidanka haysteen ilaa iyo hadda talaabo uu qaaday ma jirto sax waxaan dhihi lahaa iyagana ciidamadii aad haysataan amra ciidamada haysataan ha ku shaqeysta ciidamada haysta shacabka difaacaan haddii ayna ciidamada aad haysataan shacabka ayna difaacaynin ciidamadii difaacayay ee maxaa ku raadaa u dhimanayay
idinka ka hor istaagna u banaaya oo maxaa ku raadaa ku wareejiyay cidda soomaalinimada iyo maxaa ku raadaa u dhimanaysa ee maxaa ku raadaa dadku ay ku kalsoon yihiin inay garab istaagayaan ay ogyihiin u banaayaan leh dabeecada ka hor waxaa la hadlay magaalada qabridaare xalay laba qof waa dhibatay maxaa ku raadaa shalay galabnimadii maqribkii meelahaas baan u malaynaya inay ahayd laba qof shacba waa dhibatay afar qofna hospitaalka lagu maaragtay lagu dabiibaya oo dhaawaca maxaa la yidhahdaa dhimashadaasna waxaa keentay ciidamo lagu boolis oo sideed gaari ah oo maxaa ku raadaa ciidamadii lagu lugooyey xuduudda soomaaliya maxaa ku raadaa meelahaas lagu lugoynahayay oo cabdiina meelaha lagu mashquulinahay oo markii xaaladda ay ogaadeen damcay inay u gurmadaan magaalada jigjiga oo culays saaraan ciidamadaas rabay inay gudbaan magaalada qabridaare ayaa waxaa dhacday inay ciidamada federaalku ay u diidaan inay gudbaan kabacdi shacabka ka war helay meeshii shacabkii buuq iyo maxaan ku rahdaa dhagax tuur ay ka bilaabeen ciidamadiina sidiiba ku gudbeen shacabkiina aduu maxaan ku rahdaa laba qofna waa ka dhimatay maxaan ku rahdaa afarta qofna waa dhaawac xaaladda jigjiga waa la soconaa maxaa la yidhahdaa gebi ahaanba xarumihii maxaa la yidhahdaa howluhu ay ka socdeen nidaamkan maxaan ku rahdaa suu doonaba ha ahaadee dowladda meesha ka jirtay waa xaniman tahay ma shaqayn karto reboodkii baa laga haystaa telefishinkii baa laga qabsaday maxaan ku rahdaa madaxtooyadii baa maaragtay laga qabsaday marka dhibaatadaas faraha haa dad waa ku dhinteen maxaan ku rahaa colaadii kiniisadihiiba maaragtay ay ciidamada etoobiya gubayaan iyagoo ka dhigaya inay shacabka soomaalida ay kiniisadaha gubaan taana shacabka soomaalida laguma yaqaano dagaalkooda inay xagga diimaha u rogaan shacab xalaala weeye oo maxaan ku rahdaa dagaalkooda uu maxaan ku rahdaa uu mowqif u leeyahay waxaa maxaan ku rahdaa meeshaa ka imanaysa in ay rabaan oromadu inay u jeediyaan dagaalka hadda oromadu ay gashay dhanka diimaha inay u jeediyaan shacabkan waxaa leeyahay laga digtoonaado dadka shacabka ah maxaan ku rahday ama oromaha noqdaan ama maxaan ku rahday etoobiyaan kaleta ha noqdaan guryihiina jooga yaan la dhibaataynin waxbana yaan loo geysanin haddii aad isdhaafinaysaan intaad baabuur saartaan isdhaafiyaan idin leeyahay laakiin qof shacaba oo maxaan ku rahday qof shacabaan hubaysnayn yaa la dilin midaan leeyahay waa midaas ciidamada xeryahooda ha lagu weeraro xeryahooda ha loogu tago ha laga saaro magaalo kasta oo deegaanka ka mid a oo ciidan etoobiyaana ku sugan yahay ha laga saaro dadka soomaalidu iyagaa isku soo laaban dadka soomaalidu iyagaa isjeclaan hadda waxaan arkaynaa maaragtay yididiilo fara badan oo soomaalinimada iyo maxaan ku rahdaa wanaageena kuwii aad ogeyd dadka shacabkaasi ay u dhibaateeyeen yaa maanta ku qaylinaya soomaalinimo ku qaylinaya yaa maanta ku qaylinaya aan isdifaacna ku qaylinaya yaa maanta ku qaylinaya maaragtay in la garab istaaga ku qaylinaya dhibaatadii dadka aad ogeed geystay haddana saasoy tahay innagoo ah shacabkii dhibaatada loo geystay waxaan raalli ku nahay cabdi iley iyo maamulkiisu inaan maxaan ku rahaa la dhibaataynin oon iyaga dhibaato loo geysanin annaga ayaa diyaar u ah annaga ayaa iyaga difaacayna ayaga ayaa meesha